السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أربع دي سلام يا لمانتين بقى قودهان مروا بوي من قصة وشوكتان بقى ومطي ده غرفة بضان لأ آدي أربع دي سلام يا لمانتين بسرد وضان لأنا استفع عبد الرشاق كل مية كيف كل مية لك وقتين عن كل مية أنا نجي محاني إلى سورة تنسى كل مية إن ماذا كل مية وثو نيو وقتين عن كل مية أنا حيني يا haddana waxaa male dad aan jeftoday dadkii meel ubayba tegayaan waxaa male waa la isleeyahay meel lama kala tegayo wadaa wadani oo kulmiya oo ucuud oo futuud oo fataad somalilan ban wadanahay ummadda xuna wada dhalatay marka meel ma kala tegayno wejigeenaynu ilaashanan aad iyo aad bay qurux badan tahay inaynu isqadarin oo kala dambayna aad bay qurux badan tahay adduunyada maanta kale iyo maamaanta waa laga gudbayaa berriba imanaysa kii ilaahay qoran baday ku guulaysanay bay ila tahay marka aynu isixtiraano aynu cayda faraha badan la iska dayno aynu been abuurka faraha badan la iska dayno thank you mustafa mahadsantahay walaalo war aad baan idin salaamaya dhammaantiinba aad iyo aad baan idin salaamaya maanta waxaan maqlay war igu soo gaaray waryahaasi bedelu waa la sameeyey tibedelu ee dhegeysto hees waa laga sameeyey wallahi wadan warshadeen yahay niyo intaa u qira wadani dee wadan warshadeen yahay ka waran macal bedelo hees waa laga sameeyey aad baan ku salaamay walaalifaan aad baan ku salaamay waan salaamay dhammaantiinba waxaan maqlay kaararkii codbixinta ayaa la iibinaya oo la iibsanaya dadkii masaakiintaaba guryahooda inta lagu tagaa lacag lagu geynaya laleeyahay kaararkii codbixinta naga iibiya nasiiya lacagtan qaata kaarkiinina keena kaarki waa laga qaadanayaa marka qof maskiin ahoo baahan oo mataqaana wuxuu cuno aan haysanin oo mataqaana shilinkaa yare loo dhibaya uu wuxuu yahay dabcan dad fara badanoo waxa jirta dee mataqaana kaarki bixinayo lacagta qaadanaya ayaa jira marka waxaan leeyahay dadka muwaadiniinta waxaan leeyahay kaarkiina adinkaa iskale risaaqadana ilaahay baa bixiya risaaqada ilaahay baa bixiya waxaad helaysid ilaahay baa bixiya iimaankiina buuxiya waxaa wax ka fiican laga yaabaa in ilaahay idinku buuxiyo marka kaarkiina marnaba kaararkiina ha iibinina kaararkiina marnaba ha iibinina ha u dhiibinina qof kale ha u dhiibinina shilmaad yar oo beri ama saa dambe kaa baxaya ama kaa dhammaanaya waxaad kaarkaaga aad ugu iibisa aad ugu dhiibtaa khalad weeyaan marka horta marka korsa inaad kala fahantaan weeyaan waxaan waxaad xaq u lahayd hadduu ku yimaado oo ku yiraahdo kaarkaaga iga iibi oo lacagtan qaado hadduu ku yiraahdo wuxuu xaq kugu leeyahy qofka ku imaanaya mas-uulka ciduu doonaa ahaado meeshuu doonaha ka socdo ee ku imaanaya ku odhanaya lacagtan qaado kaarkaaga isii xaq waxaad ugu leedahay inuu lacagtaa ku siiyo bikos muwaadin baahan baa tahay dhibaataa ku haysato lacagtan waad u baahan tahay inuu lacagtaa ku siiyo oo kuu sadaqadayso isaga waxaaba ugaba fiicanba oo ugaba weji fiican inuu lacagtan inta uu ku siiyo ku yiraahdo xusbigaasaan ka socdaa lacagtana qaado xalaali waxaad doonaysadna ku samaysa sadaq ahaan u kuu siiyo xusbigaana waan ka socdaa xusbigiisiina kuu sheego marka laga yaabaaba damiirka adiga kugu jira inuu isbedelo oo dee qofka kuu gargaaray lacagta ku siiyey aad istiraahdid dee mataqaanaay waaba kiidi kuu gargaaray lacagta ku siiyey u code ama codkaaga sii laakiinse qasab lacagtan qaado khasabna kaarkaaga ku keen wax meesha gasho maaha waan leeyahay
mas-uuliyiinta lagu soo sheegay ee la leeyahay in lacag bay la wareegayaan oo kaadhadh bay dadka ka iibsanayaan ka qaadanayaan. Waxaan leeyahay ceeb bay idinku tahay, foolxumo ay idinku tahay. Dimuqraadiyaddii waa meel kaga dhacaysaan, masaakiintii waa mataqaana maskaxdooda iyo caqliyadooda aa ku ciyaaraysaan. Ka jooji waxaan leeyahay dul waddankani iminku raad qaaday, iminka dadkan kaadhadhkan loo sameeyey wacyigelin baa loo baahan yahay. Yacni wixiiba inaa istaba maraysaan oo adinku maqluub ka dhigtaan oo dhinaca kale u rogtaan ma qurux badna. Waan leeyahay joojiya, waayo waxaa wadaa ee musuqmaasuqa wadaa ee istabamarinta wadaa ee lacagta la wareegaya ee masaakiinta kaadhkooda ka iibsanaya waa mas-uuliyiinta ugu weyaan, cid kale maaha, waa mas-uuliyiinta. Mas-uulku meeshuu doon kasoo jeedi karaa, cid allaali ciduu doon kasoo jeedi karaa, maaha maaha inaan leeyahay mas-uulba meel u gaarahoo ama xisbi gaara ka socda ama cid gaara ka socda ma lihi anigu. Laakiin mas-uulku cid allaali ciduu doon ka socon karaa maxay tahay. Marka waxaan leeyahay joojiya, joojiyaan leeyahay, masaakiinta maskaxdooda ha ku ciyaarinina. Dadkan wacyigelin bay idinka baahan yihiin, dadkan waxay idinka baahan yihiin inaa caawisaan, inaa caqligooda kor usoo qaadaan, inaa mataqaana wax u tartaan, lacagtana la cararaysaana kaadhka kaga iibsanaysaan. Deeto waxayba ahaydba tii lagu talagalayba inaa iyaga ku daryeeshaan oo iyaga siisaan, iyaga ku caawisaan. Naxariistana dadka ka raabadinaysaan iyo kaadhkana dadka iibsanaysa waxay ahayd beri hore inaa adinku abuurataan bay ahayd dadkiina u naxdaan. Maahayn maanta inaa intaa lacag soo qaadaan kaadhkooda aa iibsataan oo taladan kaadhka iyagana siiya. Qalad baanu arkaa, qalad aad iyo aad weyn baanu arkaa. Shicibkiina u naxariista, shicibkiina haddaa u naxariisataan oo wanaag tustaan, de iyaguna way idin naxariisanaya, way idin jeclaanaya. Ilmaha yar laba jirka ayaa garanaya wax qofka u wanaagsan iyo qofka u xunkala garanaya. Macadaluhu waaba maxay tahayen dadka waaweyn intaa laaleegay mataqaanaaye ama hooyooyinka ama aabayaasha ahee isdaberaya soconaya, qofku wuu garanayaa wixii u wanaagsan wuu garanayaa. Ka haddaan xariis rabtaan, haddaad doonaysaan in laydin jeclaado, haddaad doonaysaan in meesha laydinku hayo, haddaad doonaysaan in laydin codeeyo, marka ugu horreysa naxariista adinku muujiya, naxariista adinku muujiya. Dadkiina adinku waxaa haysaan u quura siiya, naxariista muujiya, daryeela. Markay xanuunsanayaan garab taagnaada, markay baahan yihiin garab taagnaada, markay qayla kasoo yeedhay garab taagnaada. Oo maxay tahay albaabada iyo daaqadaha intaa ka xidhataan dabeetana ha odhanin who cares, anigu tayada waan helay, dadkan qalqalinayna waxba igama gelin. Waayo dadkan qalqalinaya waa dadkaagi weeyaan, waa dadkaagi weeyaan, way baahan yihiin, way kuu baahan yihiin. Haddaad naxariis ka rabtee, doonaysid inay jacayl kuu galo oo doonaysid inay weliga yaalahaasaa kuu daba socdaan, de naxariistii ay kaaga baahnaayeen gasho. Ilaa adaa mas-uulaha meesha la jooga oo wada naxariistay kaaga baahnaayeen gasho. Mas-uulkuna maaha inaan xisbi keliya ku mudayo, maahee xisbi walba oo waddankan hanti qaran weeyaan oo waddankan mataqaanaay jooga wuxuu u baahan yahay inuu mataqaanaay dadkan masaakiinta oo hoos u eego oo mataqaanaay u caawiyo oo mataqaanaay uu wax gashado. Dadka waa inaad maal gashatid, dadka waa inaad adigu mataqaanaay maskaxdooda soo dhisid, dadka waa inaad adigu muxibada iyo jacaylkaad ka rabtid, waa inaad adigu ku abuurtid. Maaha maalintaad u baahan tahay inaad mataqaanaa intaad cana soo qaadatid iyo dirmaanatahay iisoo baxo oo lacagtana qaato kaale durbaanka ii tumo iyo garamo yariir intaad u iibisad xudhid kaale ii qayriya. Waxaas caqligal maaha, waxaas caqligal maaha. Dadkan maaha xaawayaan xeryo ku xidhan maaha, waa bila aadan weeyaan. Naftaada adigu aad leedahoo kale iyaguna lii, noloshaada adigu u baahan tahayba iyaguna u baahan yihiin. Marka waxaan idin leeyahay oo aan idin ku celcelinayaa, joojiya dadkana ha diidaysaan, kaadhadhkana la wareegaysaan iyo lacagtana la wareegaysaan. Dadka kaadhkooda ka iibsanaysaan xaq bay u leeyihiin, dadka xaquuqdooda muwaadin walba xaq buu leeyahay. Xaquuqdoodiiba dadka doonaysaan inaa mataqaanaay ay shilimaad ku iibsataan oo tiradana siiya, maxay tahay lacagtana qaato, khalad weeye, khalad weeyaan. Marka anyway, barnaamijkan u socday baan u dhaadhacayaa. Taas waxay iga ahayd wacyigelin guud ayay iga ahayd insha allah. Inta idaawan doonta iyo inta arki doontaana insha allah waxbay ku qaadan doontaa dadka masaakiinta ee kaadhadhkooda iibinayaan. Waxaad aad halkaa ka garan kartaan qofka idin raba ee idin jecel ee idin mataqaana idinka naxaya. Maanta kaadhkiina inuu iib idinku yimaado maaha, waxayd maanta maalinka horreysay inuu idin gashado wanaagga iyo jacaylka iyo naxariista inuu idin gashada ahayd, inuu idin ogaaday ahayd. Waxaa ku seexanaysaan, waxaa kusoo toosaysaan, waxaa cabaysaan iyo meeshaa ku nooshiin intaba inay idinka warhayaan idin damqadaan bay ahayd. islaanta suuqa tabaandhada la fadhida ee milicdu googoysay ee kobiyo ee cabto aan haysanin inay ka warhayaan bay ahayd, inay ka warhayaan bay ahayd. Meeshay fadhiisanaysay iyo waxay cabbisay iyo nolosheedu say tahay inay ka warhayaan bay ahayd. Laakiin maanta inay yaacaan oo intay mataqaanaay jawaano lacaga la yaacaan yaradan islaantii tabaandhada iibsanaysay baan kaarkeedii soo iibsanayna, shame on you. Waa wax aad iyo aad u farxun baan leeyahay. Joojiya dadka, haddaad doonaysaanna
naxariis iyo wanaag gashada. Soo dadka waa la soo korsada, korsada dadka dunidana wax la hantiyo oo la qabsado. Waxa ugu fiican waxa weyn waa dadka weeyaan, dadkii hadday idinka dhinteen, idinka baabi'een, oy macaluul u la'deen, gaajo hayso, dhibaato u dhammaadeen, de marka ayaa isku soo sharaxaysaan anuguba ma garan lahay. Dadkana u tartamaysaan isku soo sharaxaysaan u damdam leed maxay yihiin, yacni waa shicibkeenna weeyaan, way baabi'een. Haddaad kamaradda ku qabatay saa ula dhex martid, waad naxaysaa diifta iyo balanbalka iyo dayaca ka muuqda. Qaar baa sandaqdo hareeraha ka daloolan hurda, qaar baan maxay tahay maalintii waagaasi beriye gobolkaasi dhacayo aan wax xalaali hay cunaan aan haysanin, qaar baa saddexdii cisho maalin wax cuna. Adunkuna waa ku dul nooshiin, waa ku dul soconaysaan, waxa laydin cod baanu idinka rabnaa oo noo codeey oo noo soo baxa oo dirbaa noo tuma baa laydin. Ka naxariista marka ugu horreysa adinku muujiya, adinku marka ugu horreysa naxariista muujiya dadkiinana u naxa, u naxariista. Marka u naxdaan, u naxariisataan oo ay idin arkaan inaad dan iyo helo ka leedihiin oo hoos ugu soo foorsanaysaan, iyaguna markaa way idin jeclaanaya, way idin codeynaya. Taataa waan ku dhaafayaa, intaasan taa ku dhaafayaa inaga daa maxay tahay siyaasadda iyo waxaa maan doonin maanta inaan dhex galo maan doonin intaan oo maan soconin. Kolley waa aragteen xagga sare, waxa aan ku soo qoray waa aragteen bay ila tahay, inkastoo yara early weliba ay tahay, xilli hore ay tahay, waa saban ba welima gaarinba, wallahi waa early weeyaan. Haddana qudheeda yeelkeedeeda maxay tahay, waxaan doonayay inaan ka hadlo sheygan la yiraahdo khiyaanada. Khiyaanadan doonaya maanta inaan ka hadlo. Kolley ummad fara badan oo halkan iguna jirta ama mataqaanaa ila soo xidhiidhay ama message ii soo gudbisay ama mataqaanaa aan life u arkay ma, dhibaatadaas aad iyo aad bay nagu fara badan taweelo tahay khiyaanada la yiraahdo. Khiyaanada markaan leeyahayna waa mataqaanaa labada qof dhinac walba way ka imanaysaa khiyaanadu, dhinac un kama imanayso. Inankii waa inantii khiyaamaynaya ama inantii baa inankii khiyaamaynaysa oo khiyaano kula socota. Wax daacad la yiraahdaa ma jirto, daacaddii imika way dhammaatay, way soo gabagabowday. Laba qof oo daacad kuda socdo saad ku aragtaa aad iyo aad bay u adag tahay, ama family daacad oo daacad isku qaba sidaad ku aragtaa aad iyo aad bay u adag tahay. Marka gabadh baa maanta ila soo xidhiidhay, waxay ii soo dirtay qisa aan aad iyo aad ugu naxay runtii, weyna igu dhaarisa. Waxay igu tiri ilowba ilo walaalo, maanta maxay tahayn dhibka ay haysatay, dhibaatada ay haysata maalmaanta igala hadal. Anuguna waxaan ku yidhahda waqti ku haya, of course waan kula qaybsanaya, because dhibka iyada ku dhacay waa ka aniga oo kale igu dhacay, waayo xanuunkii dareemaysa maanta aniguna waan dareensanahay bay ila tahay. Iyadoo kaliyana maahay qof walba, wallahi way ku dhacdaa, mandela aad baan kuu salaamayaa. Iyadoo kaliyana maahay aad qof walba oo bila aadana way ku dhacdaa, innagana aad bay nugu badantaa dani soomaalina. Farax, farax gooni, aad baan ku salaamaya xabiibtu, waan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya. Marka dhibka ku dhacay inanta waxa weeyaan kolley waad ka garanaysaan, oo dhibka ugu weynee inaga inagu dhaca waxa weeyaan waa dhib guurun bay ila tahay. Inantu waxay igu tiri nin bay soo guursatay, in badan bay u tabacday, yacni in badan bay u shaqeynaysay, in badan bay lacag u ururinaysay, in badan bay mataqaanaay ay waqtigeedii ku lumisay. Markii dambe ay mataqaanaa ay tagtay oo ay ninkii mataqaanaa siri soo kaxeena, wixii ay meesha ku aragtay ay kala kulantay ayaa waxay la noqdeen wax aad iyo aad mataqaanaa u farxun, iyo in mataqaanaa uu mataqaanaa isku dayo inuu mataqaanaa ninkaasi ku meel gaaro, uu mataqaanaa kusoo dhoofo, oo mataqaanaa uu lacagteeda mataqaanaa u baabi'iyo, kabacdina aanu iyada wax dan iyo helotoona aanu kalahayn. Ana iyada sidii u arka bay tiri, oo aan arko bay tiri ninkan inaanu dan iga lahayn. Every minute uu telefoonka ii soo dirano mataqaanaa uu telefoonka igu weydiinayay, igu lahaa mataqaanaa salaantiiba isagoon iga qaadin oo isalaaminba, ayuu salaantiiba wuxuu kasoo horeysiinayaa mataqaanaa na maxaad soo wada fiisi ma heshay, na maxaad soo wada fiisi ma heshay, iyo ma isoo dirtay lacagtii, lacagtii ma isoo dhigtay, xawaaradda lacagtii ma isoo dhigtay. Just labadaasun bay weydiiyey, bayti wax kale ima weydiiyo. Haddana saas ay tahay bay tiri, oo saas ila hadlayo, saa ila dhaqmayo, waxay weydiinaya oon arkay bay tiri ninkan inuu dan igu wata ama dan iga leeyahay ayaa how African marriage ayaa waxay tiri aan mataqaanaa isiri bay tiri
ku indha adeygood, yacni iska soo kaxayso oo tag meeshii lagu rabti. Ma I don't know, way jeclayd malaha, way doonaysay, way ila tahay. Marka way tagtay meeshii, anyway, waxaa hadalkeedan ku daalinay inantu waxay tiri ninkii waan soo wadankii baan tegay isagoo sidii ah bay tiri, oo sidii ila dhaqmaya ayaan soo kaxeeyey bay tiri, waan keenay bay tiri, wadankan waxaan keenay, Yurub baan keenay. Yurub markaan keenayna waxay tiri uu mataqaanaay uu bil adu gudaheed u gurigii la joogayna waxay tiri tu igu dhigay ilaahun baan ogaa bay tiri. Dhibaato aad iyo aada weyn baan kala kulmay. Wii dacweeyey oo dacwad aad iyo aada u dheer bay ila galay. Way dacwadu la galay waxay ahayd Soomaalida waa iska taqaanaan oo way heer guura oo kolba dhinac bay u guuraan oo kolba waddan bay tagaan sharci ka qaataan oo iska wada garanayna kuligeen. Marka inantu kolayba waddan kale intay tagtay haddana waddan kale sharci kasoo qaatay, marka laba sharci bi ay haysatay si ay igu tiri. Marka labada sharci ay haysatay deela waa ninkeedii way aamintay gurigii buu la joogaa, saas buu ku ogaaday marka inay de haysato laba sharci. Marka markii meeshii ay dhibaato timi ee laysku dhacayna wuxuu isku dayey marka inuu inantii sheego uu daaweeyo labada sharci ay haysatay. Sidii baa markaa inantii lagu ogaaday, inantiina waxay tiri waa la xidhay muddo 4 sano abaan jeerka ku jiran isaga awgii u xidhnaa, isagiina dee magaaladiisu dhinaca ka gala, waddankiisu dhinaca ka gala. Marka waxay tiri waxba igama ahaateen, haddaan xitaan keen intaan keeno waddankiisa dhinaca ka gelilaa oo iska tegi lahaa mase igu ammaan gelina, waxba ahaateen. Dee intuu mataqaanaay weliba dhibaato u geystay uu dacweeyey uu mataqaanaay oo weliba jeel la geliyey oo intaasoo dhan ay weliba jeel ugu jirtay rafaadka intaa leg, maxay ku mutaysata? Adinkaan weydiinaya, adinkaan idin soo bandhigayaa, bal maxay ku mutaysata? Way soo kaxaysay, way u tacabtay, intaasoo dhan bay maxay tahay ay biilaysay, lacag bay u diraysay, way soo dhoofisay, way keentay. Yacni haddana markay keentay intii kaga mutagine intuu dacweeyey buu weliba jeel geliyey, markaas ay 4 sano jeel fadhiday, jeel ka xidhnay. Maxay ku mutaysatay dhibaatada intaa leeg? Mid maaha oo laba maaha oo saddex maaha dhibaatooyinka sidaasoo kale ah ee laysoo sheegay ama aan arkay ee mataqaana ee Soomaalidu isu geysanaysa waa dhibaato mataqaana aad iyo aada u xun. Xaasidnimada intaa leeg maxay tahay? Maxaa qofku bilaadanka even haddaanad rabinin qofkii oo aanad rabinin de waxa lagu yirahda qofku walaal imaad qancin kuma rabo iska tag dunidaada ka ceesh dee nabadgelyaba lagu ya waa la kala dhaqaaqaa. Laakiin qofkii sida cadowtinimo ula dhaqan oo mataqaanaye in xaasid oo dacwee oo yacni qofku waxaad la dayda ilaa iyo inaad dhibaatada ugu hooseysa inaad gaasiisid, maxaasoo kale maxay tahay khiyaanada intaa laga, maxay tahay, maxay ku mutaysatay? Marka runtii aad iyo aad baan ugu xumahay, waana ka qiirooday runtii, aad iyo aad baan ku qiirooday iyadaana iyo ogolaatay igu tiri mataqaanaye ila qaybso, iyadaana igu tiri, iyadaana ii soo dirtay message-ka, ii soo dirtay, iyadana waynu u ducaynaynaa dhammaanteenba, iyadana dhammaanteenba waynu u ducaynaynaa insha allah. Ha jacayl ba, ha wallaahi walaalumay, waan arkay qisooyin saasoo kale oo fara badan baan arkay oo runtii maaragtay duur guur galaya danaysi galaya ama uu ninkii gabadhi ku danaysanayo ama ay gabadhi ninki ku danaysanayso maxaa kaagada ay leedahay, laakiinse ma oga miya in ilaahay mataqaanaay uu joogo meesha, in kamarad taaka weyne meesha ku socoto ma oga miya, in mataqaanaay in maalmaal maxkamada lasoo qabanayo ma oga miya, adduunku inay laba cisho tahay oo beritoole mataqaana waxay doona kugu dhici kara ma oga miya. Ha walaahi walaal, marka ilaahay waxaan ku qoray oo waxaan ilaahay ku qoray oo calaf tahay, maxay tahay rag marwalba wuu joogaa, maaha wuu joogaa rag marwalba wuu joogaa, laakiinse haddana waxaan waa qoraal, ilaahay baa u qoray inay tagto, inay soo guursato, inay soo kaxayso, ilaahay baa u qoray. Laakiin yacni xumaanta intaa leg qof bila aadan oo ku wanaajiyey oo mataqaanaa weliba xaaskaagi noqday oo kusoo kaxeeyey oo kusoo dhoofiyey oo kugu tabcay xumaanta intaa leg uquud mataqaana xumaanta intaa leg iyo cadowtinimada intaa leg kula kac, anugu wallaahi wax aad iyo aad iga yaabiyey bay noqotay. Inantana aad iyo aad baan wallahi uga qiirooday maanta markay ila soo hadashay, ii sheegtay sheekada, iga sheekaysay, ii sheegtay, aad baan uga qiirooday. Waxa kaliyan dee anugu aan kaga ku caawin karaa ama aynu ku tari karna waxa weyaan dhammaanteen bade inaga usoo ducayno oo ilaahay mataqaanaa dhibkii soo maray uu ilaahay ilow siiyo.
ninkii mataqaanaa kaa ka wanaagsan ku degi lahayd in Ilaahay siiyo dhammaantiin buu usoo wadaducayaan idin leeyahay. Cabdiqaadir, booska aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya booska. Marka miyuu jiraa maxay tahay cid idinku jirta halkan doonaysa caawa inay mataqaanaa ila qaybsato, ama mataqaanaa dhibaatada inantan ku dhacday, ama dhibaatooyin kale oo fara badan oo ummad ku dhacay, inaan ha noqoto arrimo kala saarayo, ma odhanayo kani ku dhacday. Inkastoo ay habluhu u badan yihiin oo mar walba hablaha ay dhibaatadaasi ku dhacdo, oo mar walba hablaha alkhiyaameeyo, ma garanayo masaakiinnimada, ma qalbi jileeca, kolley habluhu mar walba waa masaakiin. Marka miyay jirtaa cid doonaysa inay ila qaybsato? Miyay jirtaa cid? Aad baan ku salaamay baska, aad baan ku salaamay. Cid doonaysa miyay jirtaa inay ila qaybsato? Hadday doonaysa cid inay ila qaybsato, soo maxay tahay, soo gacanta soo taaga, waxa talada soo qaba, aniga aan kusoo qabto. Laakiin se qisadaas ma ka hadlayno, wax kale kama hadlayno, xisbi kama hadlayno, iyo siyaasad iyo waxa kama hadlayno, wax kale kama hadlayno. Qisada bas laftigeed un baan ka hadlayna. Waa hadday ay mataqaanaa aad wax ama aad usoo gudbinaysid inanta tala ah, ama aad mataqaanaa aad u ducaynaysid, ama aad mataqaanaa iyada doonaysid toos inaad message kugu dirtid, ama ay adiga taasoo kale ay kusoo qabsatay, ama aad adigu ogeyd intaasun. Way wala باسكا ما كساق بتاع باسكا. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم، سلام يا حبيبتي. أبا يا سيدي تاع عافمات كورن آد يا آد بنوفي عنها آد نوكو سلام يا واب ينم بوين أبوان وهذا أبوان دمية ها ريلي هي ما شاء الله وهذا ما شاء الله. هبلا أبوان المعلومة هبلا أبوان أنت يا آد بنوغير ها هبلا بسنة كام وتا ساس لي هاني قا دوال ما دنيا شاء الله دوني دور دل مكان نفسي قال ما لي شاء قلاسي الله دي لا تفكر ما شاء الله والله قصة ما كان دقيستي والله أدي أدا وحنا مصدي صح ولا لا وين عدا ما هو sorry إن مثلا ليسكو بهالكي جارو أو دبتنا يعني ما هو إحنا ليسكو سامي عم ندري قال ليسكو قدر قا قوي دعدا ما نو والله way إيه dhacda ونحيكو dhacda wax نحيكو badan inkastoo rag aan maxaa la yidhaahdaa dulmiga dhan la saari karin oo rag oo dhan la oran karin, laakiin han adiga 98% rag aan isleeyah inay xumaanta ku badan yihiin say ila tahay say ila tahay in badanoo sidaas oo kale la kulmay qaar ba aniga igu dhaceen ba xataa kasoo qaad adiga kugu dhacday wallaahi mid ka mid ah taasoo kale maaha mid taas udhow way iga sii xanuun badan tahay yaa ha mid udhow ma doonaysa in la qaybsato walaalaha ku dhacday kale iguma dhicin runtii tan iyada ku dhacday maxay tahay ay dhibaato uma haysatay jeer ku gashay yacni gabadhaasoo kale qisooyin gabdho kale yacni waan la kulmay ay ku dhacday wayna dhacdaa waana wax run oo xaqiiqiyana haddii runta laga hadlo maasha allah sax gabdhaha aad bay u samir badan yihiin inkastoo hadda gabdhahan hadda jira aysan u samir badnayn yacni laga helaayo gabdhaha markii la yiraahdo boqolkiiba konton markii waa 50-50 markii la yiraahdo way wanaagsan yihiin warun markii la yiraahdo ragga 50-50-na waxa weeyaan waxaan oran karaa 40% baa wanaagsan ragga adduunka oo dhanba marka wallaahi kolley gabadh way ku dhacday qadar allah maashaa facalta sax aniga kolley waxaan ku waanin lahaa nolosheeda inay sii wadato aysan badib isku dhigin aysan iska dilin ha inay iska samirto oo waana u qorneyd ha wixii kuu qoran waxaa la yiraahdaa kun sani kaa weyn sax
صح، وار وار وار، وحي اه إلهي مركا كو هدان قدرتي. دعادي وحي كو دعادي ايو كل النفسي قف قلي وحي سهاي مركا هادو وار دمر هادو قلا اما بقول ها وار هادو لكن ميد قبدا exactly تن عن هذا التوبيك كان عن كهل لينو ها والله حبيشان أبط أدلين محان ليه هاي ويبو وناك سنتا لكن هذا أبط أسي إذا شاك درنا له طبعا ما أيه قرناي تقدر. وار ها وار وار أو ما قرناي وار ما دام هذا النوصي فاهين إني أبط أدلش ما شاء الله وار كله محان ليه لكن سامر كبادي إلهي نباري بدل كيسو خير بدن إسم فلاني إن الله سيان دو أران لها كليا بس يا الله كفتينا، وأرك يا الله كليا كفتينا، صح صح والله، ها الله صح وأصبح والله، الله الدعاء بقى كالمين كرنا كل يوم معها واحد تاني إيه يعني طلع أنا جوي دي سنة سو يعني واحد وناك سنة مركي هوري إيه كأركتي اللي باتوين كاسو كله ويفهم كرت قف كان ويأركتي لكن ده ويتشعلات دبعا إذا لكن مش وار على بلاير بوها صح ما يصير دانو صافي كوغاري، إلى دانو إرتان كوغاري، ها ها لكن دانو كوغاري، دانت هيركاس جارسيسي أوكي هو بكو جاري دانتي وبي مد ماشي لكن انو سي حمايه والله الهي لو تبح رالي وكيها ما بعها ما ها وار وار مرجو وار اسلامي وار هيبا حتى وار اذني هيبا ها وكل بلاد ما خاض علي بهذا لكن قف خلت كيسان وقصه نقن كرو او الهي اسكن ها هنون يا اورنها يضن اني سامحته اسكن بيتو استرس آمين كيسان اسكن آمين. بيحسو اي سميسو محالي هذا نولو كلي move ahead never look back أوران لها قدال هاو فيرين إساقا بحقوق سميه هابا دبية سنة سكوري راعين معناها إن الله شير إتي وضط قبل ما شاء الله وسدعينينا إلهينا إنو قرب قلو وحق الله لديه كرميه آمين طبعا آمين إيجا والله لمعان، آمين والله أنا لمعان، آد بأبدي بان أدبا كسرمي والله وكرانيا وأنا كفهم هذه دوني دمال كستي أقول نور شيء قبر الحمية والله أدبا وكفهم هذا مركا أبسلول أبسلول أبسلول. الله ولا شيء وسدعينا أنا كنا مكان تكدو ون ما أقع لكن يلا أني يا سنة إن شاء الله بإذن الله إن كريم شاء أيضا الله. والله مدعى إن شاء الله إلى دبكة آمين تصارو آمين إن والله، شاء الله الله آمين دائما والله، آد آد أمها سنتها والله المعان، آد ما كوكو مهد علنية. يا الحمد لله سيستمي وتحسينا كل دبعان كسميرا الله يا بيتي والله نلاش ها والله يا ها قلبي تبا وحي كلها بس ضايبة حاجة متقنة يا سيدي، آمين هادي عندي بو آمين اللي هاني ضمبا يا با يقعد كاتين يا كمان. حد كذبنا ايسن كودعين ايكا فرصة وعشر اكسبيرينس وارم يا وارم ها مركا قفك وارم سكو لكن سيدو قفك آمين وقضال وكاقا آمين ويكو أذك تهدبعان سنة ضبطن هكو قادتو مال ما هكو قادتو وان دي وان تايم ويكا بسكون دون تانا بركاس سيقانا او قدن بين دون حنون كاس واي ميلو لا آذاي مالي قدن بين وحواي كل شيء رجع ونفس لأصلي قفل بحواي كل كانت شيء وانو ديمان دونا لكن ها كل ها فائدة مهلاي سئلة تاني وين التهي وانا اروح حقيقيا يضنا الهي اجرها اقول لك حسنات سمير كذا آمين قفك سمير آمين كبر عاد آمين وناس والله، آمين باذن الله آمين والله، الله عاد يا بد اوكي والله ابو معانا ما تنتهي ما عاجن كم ويدين ولا لا أبوان نتش مالي هذا لكن ما كان أبوان نتش دتك اي بحثين منال ها منا أبوان نتش أما ابراهيم نتش عاد يا والله الله برشو امر ونعكسن أبو لكن ما تنتهي نتش ما يوقسام يا ولد Thank you أدي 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 أنا سمعت يوم ما سمعت هذا هذا منو ولد معانا هاي أوكي هذا باي منو فانتي وظن أنا فيك أمد كلنا عن لقي سنة صاقبو هيا رح إيد هيا مرضى thank الله you خير الله يكسيه هيا أوكي كاردك ايه دادك قدارك سوى قلي ايه ان شي كده لسي عنيني مركي لما تو ومحيت هاي ايام بعد قدارك دعوان دون تان ان شاء الله حدنا ما تغانا شي كده دبي دكم مسوى عالين كرايا لكن انتي توقتي مغلي ايا دوني ايا ما تغانا قوفي يلا اما صدح انا see you chance to see you إن شاء الله. هاي فرح ولا لو من يسو. ألو السلام عليكم. سلام عليكم آد بنكو سلام يا ولا لوكسو دويني يا وين ولا ري ولا نسيت ولا خلي شو ما في يعني. الله آد بنكو في عنا إنك صار متى دي أمين من كشاي دوم مش ضوا لو وضع الشيء ولا لي أنا قبل بلاوين هاته يورد يا حلا دوم نسادو نمبر تايبين
ما يا ولد دالين يا ساعدها انا قبو قال وش راي لا بنا لو ما صبحه عاد بنكون سدويني يا عاد بنكون سدويني يا محيطي برنامج كودا وني سي سامعها ادي اد ها ولا سعتي سما حي كلها تعيضي خيانة ذا لأن عين أنت وانا كسر قاعد إن إنا نوي كدعي كرتا إنا نوي كدعي كرتا خيانة ذا عين كاسو كلاي مركز إذا قصيد قود وقوى الرميم حي كلها تعيضي والله هرتو خيانة هذه اللي ناقة وحمق يا نام بو المدو ناقة هم وقتها و رجع ناقة هو المدو بام كده هاي رجع يكون هرتو بيح خيانة دي. أنا سيدا يلا تاعي دمر كو وحمق خيانة أنا رجع وح خيانة إن كستانا المدو تا إن كستانا فاهمين المدو تا سوحي تاي لكن وحن ساق عضنا يومنا وحفي عن تاي ويلتها سوما ها دي داد كوي كلا بحسين هين او لا بس يبقى لو كلا بحسين هاي او أي هذا في رسيل نواجر تا خيانة دا ايا انترست ايا ما عرقتي وحيالا قول كا انترست كو سابسان ايا ما عرقتي خيانة دا ها يو واحد سما يبادن او الرقا رقا هادا ما انتا هادي لدهو يا ها ايا ايا لو قدرا ميل خلا جوكتا دي مرايكان كي بريكو جينيس اديارو يا هم فهمت لكن دو مركا وحي ايا جعلادان يسما يا ما خيانان دادك لكن وي حناقا وي حناق بدنين حناقه ده حد لهن عيقة مركا حناقه ده ما دام حد يقول لهن دو ها مركنا رقنا خيانه ده حد لهن ده إلا خيانه بس باسو هو ده مركا نوقي اوكي مركا واحد لا دا ميا دمر كو داعد غور كودي وحي دوني واو داعد لكن سي ان ما دا رقم ما مش دا مي نكي وقتها ده نكي ها نكي ده هو نكي ده هو نين رق ده هو دو مركا داعد مش شايفان كاس نفتي سو بين كشايف هو يدي سن بينو كشايف لأن تلو دو مركا داعد بيهين لا صح تقول هذه دا عدد هذا إيه دا درد هذا قفكة ما ركتي ما أنت هنا أود كذا أرد الشيء هذا يوم ونن هذا توان دلهم بعد هذا يوم لكن واحد حقيقة ذا واو أيضا أيضا خيانة متقن أنت مركز دمر كوحي قانون وحنا خيانة هذه أخانا بدت كبدن كود مية دلهم الحين سمو قلت يا وارن وارن ولكن خيانة وارن ما قانون حناق بيا قانون رجعنا دون تو دقار باو شقيه قار على وش ذي وش قيستان قار ما ركتي مقع باو صح شقيستان قار مال إنه تغاني وشاقستان مرغا دادك بنا عادن كوا حي ليهين قفكنا حالاقيا قفكا انو يعني او تسو انو يعني ورابو اما او باهن يهي دان قفتان مسكين تان ندي حالاقيا وادي دور اي طوان سنو يا هوري واحد وسو لدميسو او داي لعان شان سنة لقيا وين اسكي جوكتو ايه دا حبت كان اسكي جورسو او افريكا ككل ايه ودادك مركي لكيانو ليه جاو دي يا madaarka la ii taagan yahay adeerkiisu oo weligiisu soo wici jirna madaarka uu sii taagay oo guriga ma arag gurigiisu waa wataa warsoonaa kuma qabto soo guri oo mas ya nabad gelyo marka dantaydu waan marka gaadhay ragga miya ragga ragga marka aad bay u qayaan badan yihiin aad iyo aad dumarkan aan waxaan ku wanaa inay iska fiiriyaan ragga aad bay u qayaan badan yihiin laakiin midda kalena dumarka aan ka wanaa waa xanaaq haddii maanta ninka aad ka xanaaq xanaaq sidoo markuu ku imaado yaa intee ku maqnayda yaa berri hadduu soo daha xataa meel kale u jira ee uu ku qasban yahay inuu been ku sheego uu ku baasibaasiyo ilaan beentaas uu kugu baasibaasiynayo soo ma afahmaysa qaylada faraha maanta iska leedahay ilaaliyad leedahay marka waxaasna way isla socdaan labada shay hadaa fiirisid waa laba shay isla socdaan dumarka markay xanaaqaan ragga been way sheegaan ragga been way sheegaan dumarka markay xanaaqaan especially naagta markii naag lala guursado de naag markii naag hadda lala guursado ninkii ah intee bud qaadatay hadda wariyaha maana naag lala guursada baadiya ay ka doonada wadada soo faristaano markii la soo faristo de ragga dhexdooda ilaa been u sheegi kare ragga uu sheegi markuu dhexay maada laakiin ayadii asaga markay isla fadhiyaan ma yu leeyahay waxa ugu arka wax walba marka waxay ku dhisan tahay dumarka dumarka in la qiyaano in la laakiin qiyaano dareen ayda ka alaalinta ya ما يقول كل لفتي سد الدمر كإلهي وبوج وبوج وإن متقن أي مصير كرتو أما قف كرب كده كرتو لكن يقول ك لفتي زين تاني يقول سن كار سما هاي نقول دي سوشي وكي رادو وحاي وحاس من سمين إين رالك تاين كده وقبل ده كده ها إنه شيء يقول رادو هذا قبلها بريها يا بلا تشتبدي يا بلا تشتبدي نعاه بريها عرضوا ده عرضوا لك كل عين أبا أنا هذا ماشي أنا جاري هذا وروح مكوشة وريها وحي وحي وح بسيط أسوأ إيه حكي لي أنا وحي يري وح وين كده إيه بنت أنا ويكلف ميسا محي كو كلف ميسا نكال إنه استدفاع لأن قفل ببنا عارف إنه استدفاع ورا ما أنت أذى ما أنت خلاص كو قال دن هدا سميش
abuur adoo wadid ruux haddaa kala goysa ma kala goyin baa leedahay asaa qaldanaa soo gala ya marka maya waxaa jira maya isdifaaci ragga isdifaaciyay ku jiraan oo way isdifaacayaan laakiin dumarka kuleelkooda ragga ka keenaya beenta haddii la fiiriyo laakiin ragga 100% dumar iyo rag marka la isbarbardhigo dumar marna been ma sheegaan ee xanaaqooda dhow raggana beentooda badan ninkii jeclaan lahaa iyo ninkii ku nici lahaaba ninkii jeclaan lahaa ama ninkii ku nici lahaa kii nin labdahayo maarag maanta adoo kula socda xabadda oo kale nuureys hadduu arkay isha ya garabkaada isha ka kordhidanaya wataa uu sii fiirinaya de mafahmaysaa marka taas waa iska caadi ragga way qabaan waxaas laakiin dumarka been ma sheegaan way xanaaq badan yihiin xanaaqooda zaa-id marka ana dumarkana waxaan kula talin lahaa inay xanaaq iska daayaan raggano ya rago way maka laayaan waxa meesha ku jireed khiyaanada ayagana iska dayaan marka taas tala marka waxaas dhanna waxaa lagu baabi'in karaa kalsooni labada qof horta kalsooni inay maarata kalsooni awaysamaysin qofkan inaa og tahay muxuu yahay muxuu qabtaa muxuu cunaa intuu kasoo kacaa intuu ujeedaa yuu yahay qofka horta iskala saaxiib maaha de dadka baryahan moogta dumarka oo specially yurubtan ka tegaya iyo ka tegayaan maaragtay USA Canada iyo wadamadan ka tiraa maarata marka ay sameeyaan ya Facebook aan laga wada hadlayaa xabadkooba ya qaati biciddooda ka taagnaayeen ba kan ya dhinaca noo dhaafiya leh kiyaba inta ya boorka ka jafjaftay sidii nin ahaan guriga ugu tageysaa ya ayada ma la ogo ma ogto wuxuu yahay aga markay la socoto dadka kala laga yaabo inay dhahaan ala fayasaya indhaha ka soo xiran islaan hadda baadiye laga keenaad noqonaysaa waalidaat iyo educated person adoo ah dadkii kale tuulada la deganaa magaalada ninka yarka kuga arkana hele duma baadiya looga soo iibiyey kadib badan tahay yarka marka adigu imika waxaa leedahay hadalki kusoo gabagabaynaysaa ragga waa khiyaamo fara badan yihiin laakiin dumarkuna way cadhadhow yihiin ragga siiba horta ragga horta siiba meel walba uu jooga maanta hadda midka meesha cala joogo yurub hadda islan america joogtaa lagu minka xaalda weligeedna ma dhalin 45 ilkaa waa ka diyaar uyahay marka ragga waa interest waxooda fiiriyaan adduunyadan haddaa fiirisid hadda waxay kusoo haray waa interest naagta maanta naag ugu fiican haddaa dhahda walaal macaan xalaal aan isku gursan war xalaashaa sheegaysay xaraanta ma naqaana xagga nooga tegay ku leedahay markaa dhahdina maxaa waxay kule waryahay aniga intaas meeqaninaan soo diida sheegada koowaad ee kuu sheegaysa horta waa meeqaninaan soo diida ninka markay ku dhahdo been ku bilaabo mataba beenta meeshaasa looga bilaababa meeqaninaan soo diida markay dhahdo ee kor isku xanaajisid ee kor isku qaad saaxiibkaan hoos ugu dhigaa dee markaas beenta meeshaasa ka bilaabo mataba ma fahmtay marka laakiin naagta haddee simple iska tahay qalbigeeda ee ma aragtay qalbigeeda uu degan yahay oo yacni xasilooni uu ku jirto den qofkii adi waa isla jaanqaadaysiin qofkii waxbaa isweydiinaysiin warnihaan intaan ahaayaa inyo intaan fiirso dadka maanta isqaba oo soo hare caalamka nool maaragta waa dadka wax isku darsan sidii wadamada gaalada maaragta hadda markii la galo sidii maaragtay meelaha alaabta laga soo iibsay dee ninkana kaarkiisuu marsadaa naagtani kaarkeeday marsadaa wax isku shuqo lama wuxuuda kalena waa isku darsadaan ayagoo gaala marka dadka markay wax isku darsadaan oo niyad ay ka tahay oo adigana inta ma aragtay kaaga go-an tahay qofkan uu dhaho wallahi qofkan waan u dadaalaa oo qofkii kuu dadaalo adigana u dadaashay deen waxba wada qaban kartid laakiin markii u horeba haddaa dhahda meeqanaan soo diida dee been kuu sheegi dee baabuuraan qabnaa iyo ya ayagoo gaari gacan hadaa leen ku leeyahay kanaan qabnaa kan meeshaas beentuu kaaga soo bilaabma guriga ku tegaysa guriga markaad tagtina nolosha runta gacanta gelinaysa tii runta markaad tagtin dee markaas dee maraad maxaa waaye aad dhex jiifatay waxaad kasoo dhex kici karin markaasaad bilaabaysaa ah ninkaan ima qabto oday hala igu yeero wuu iqayaane intuu u kuusme int marka shayga u koowaad iska fiirinaysid qofka maxaa waaye aas-aaskaada been iska alaali qofka runtaa loo sheegaa walaala waxba haysa ama waxba ha haysan anig guur yaran xalaalaan raba naagta dhahda dee gurigeeda kama burburaba laakiin baryahan guurka muxuuma noqdo animaa igoysaaya ku leedahaba naaga waxaa la arki jiray lasoo doono ayar wax loo sheegay ayagyaa baryahan waxay ku leeyihin war anima igoysaa warxid baa isoo dirsatay ya 12,000 ay ugu soo baxday aniga ima goosiday tartiibniyo lugaha dhulka dhigay kule marka inanta walaashay nin dhibaatada ku dhacday maxaad ku leedahay adigoo weliba inan aho inan soomaaliyeeda maxaad kula talin lahaa inanta walaashay nin dhibaatada ku dhacday wallaahi horta dhibka ma aragtay hadduu aniga maanta dhinacayga uu kasoo maqan yahay dhinaca qof kale unbuu u maqan yahay maaragtay dhibka waa shay iska abuuran adduunyaduna ka mid yahay qofkana wuxuu maraya maaragtay
iyo amarka dhacaayo waxaa waaye wax 1000 sano ka weyn, amarkana waxaa waaye xag rabbi wixii ka qorana dhaco. Laakiin sembari aniga gabadhaas maxaan dhihi lahaa, maaragtay ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay ha uga meeciino maadaama dhibkaas uu ku dhacay. Then stepkeeda dambe nolosheedan hadda markii haddii mugdiga ay ka baxdo oo ilaahay uu iftiimiyo oo qof fiican iska noqoto, then nolosheeda dambe inay ka fiirsato iyo ayatiinkeeda dambe inay ka fiirsato maogiye. Laakiin ana ma dhihi lahayn yani qof bini aadan maaragtay, qof bini aadan hadduu uf ku dhaho haddee uf baa la iska dhahay, intuu ku rabaana la rabaa, ma fahmtay? Qofka bini aadanka, qofka bini aadanka hadduu ku rabin haddii dhib badan uu ku geysanayo dee dhibkana ma fiicno adiga in dhib laguu geysto ama dhib laguu geysto qofka ama maaragtay qofka. Marka ha muhiimadda waxaa waa ayada wixiis ku dhacay waa dhaceen, ha samarto haddee samartana ilaahay qofkii samra dee aayaadkiisu ku sheego wuxuu ugu bedelaa wax khayr qabo soma. Qofkii sabraha Soomaalila waxay dhahdaa qofkii sabraha sidkiisa hela. Marka samar iyo iimaan waxaas hore ilaahay ka siiyo. Laakiin waxaan dambe marka maxaa leedahay, marka maxaa leedahay adiga, adiga maxaa leedahay kula talinahay dad leedahay iska samir baa leedahay oo qofka hadduu qancay mabubanicina wula ficiltama wuu xidhay oo 4 sano jeel ku jirta way xidhnay. Marka maxaa leedahay, ma waxa leedahay ficil ma wixiisu ficil way dhaafeen maya. Horta qof bini aadanka fiiri, markaan ku leeyahay qofka ufaduu ku dha ufaa laiska dhahaa allaahu aclam. Horta labada ruux waxa la isku xira, aniga meesha ma joogin. Laakiin ani sembery hadda dhibkii maadaama ayada loo geystay ee xabsigiina soo martay wixii ay soo martay wixii ay kasoo baxday hadda nolosha dambe iyo waxa ayatiinka dambe un ha ka fiirsato. Then qof dambe nolosheeda ee daakhilkiisa ee aqoonin lanto lamaanta adiga hadda qofka ila hadlayo habeen dhaweytoolaan ku maqla adoo lagu weydiinaa waan soo wadaa dhehays qofka. Marka almuhim adiga tala adiga lafshirkaada talada soo ku jirta qofka in aan outkiisa ogo beri wax baad wadaagaysiin, owlaad baa la dhali ama maaragta waa isguursanaysiin, guri dhab baa tegaysiin, de beentan iyo waa ku jeclahadan iyo xeecdan iyo qosolkan beenta waa dhammaanaysa, dhabtaa la isla geli de hal saxan baa gacanta la isla gashan, mafahmta? Arka almuhim waxa waaye qofka inaad isku ogaatid banaanka intaa ka joogtid shayga wanaagsan, qofka inaad meel iska saartid xaqiiqadiisa. Then guriga markaad ku gashid lama ooyo, guriga wixii kaaga imaado alxamdulilah alla. Marka maadaama ay 4 sano hadda ay kusoo dhacday alxamdulilah ka dhahdo, waxbana niyaddii ay ugu qabanin, waxbana ka aarsashay ay ku fikirin, wixii kala ma aragtay oo danteeda inay ku daasho waxaasna way tagtay. In ma aragtay ilaahay subxaana wa tacaala ma aragtay ku samarto hadduu ka gardarnaay oo wuxuu ku sameeyey gardaro ee ahayd oo aniga hadda ma ogi wixii labadooda dhexmaray, ayada wixii jiray ayada hadashay isagana wuxuu jiray qofkii muu hadlina moogtahay. Marka maadaama qaladkaas uu geystay waxaan dhihi lahaa inay iska samarto adduunka haddii loogu kala garqaadi waayo, dee meel waxaa jirta nin walba gartiisa iyo xaqiisa, nin kale ninka kale dhibicdiisa uu kala dhaqaaqi. Intaas waa mida dhabta loo soo wada harayo soomaa, waa dhimashada qofka markuu dhinto taas ka hadalna lama dhahayo. Axmed oo meeshan ka jiifana lama dhahayo, maxaa ra'yi ka dhiibanaysaa? Ilaahay subxaana wa tacaala kaa siinaya qof walba qofka kale wixii uu ku leeyahay, qof walba qofka kale dile, naf naf kale disho sabab la'aan ku disha, qof qof kale dulmiye, wax walba ilaahay subxaana wa tacaala waadif uu dhigaya maalinkaas. Maalinkaasaa jirtada iyo maafaxshiga meel ha aada bal arka ha iska samarto ilaahay subxaana wa tacaalana ma aragta u noqoto niyadeedana ha iska dejisato. Then wixii kaloo noolal iyo wixii kale ma aragta arrimaheeda ha iska gasho, wixii kalena ilaahay subxaana wa tacaala haddii la nool yahay ee adduunyada korkeedu waa loogu soo daahirinba soomaa, ilaan wuxuu gabar u xiray ama uu rafaadiyey adduunyada korkeeda waadif looga dhigide, kuna adduunyada korkeeda lagu silciyaa, kuna markuu dhintaa la silciyaa oo maaragtay cadaab iyo marka adduunyadana asaga ku dullo waayo aakhirana asaga ugu dhoreheysaa. Marka waxba yee iswareerin, nolosheeda iska gasho, waa gabar yar, waxba hadda ele kama jabno, fool ma jabno, waa sidee u hadlaysa marka waxna ma weyneyso. Hadday noqoto inay wada xaltamaan asigiisa iskaga noqoto, hadday noqoto inay nolol hore samaysato, qof hore hore ay guursato, marka waxaa la iskuma wareeri. Waxaan adduunyada waa shay u samaysan, laakiin ana waxaan leeyahay sembery gabdhaha walaalaheen waxaan ku waaninayaa Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ninka berri markaa guriga la tagtid ha oynin, berri markuu ku xumeeyo ha oynin. Maanta intaa is horfadhisiin warka qaba ninka, maanta intaa is horfadhisiin oo ma aragtay kala taagantiin xagga maaragta garabkaada gacanta saari karin yah, mar lagu guri lagu geystay yah, waxba hadal kuma yaalo markaas inaad hadalkiisa soconayo is the king. Lakiin intaa banaanka joogtid qofka aad guursanaysid, inkasta ay dhahaan waa nasiib,
صح نصيب أيوة، لكن إنت إلهي سبحانه وتعالى ما أركتي حوكو سيئي البدء وح أكو في رين كرتيد ياه five common sense باه ستا إلهي سبحانه وتعالى كو سيئي أو plus one education كذا so you have to look twice in a field ما أركتا open mind إن أسكت دكتيد باه لكن والا قرس داون قوري قدح شكرا مليون هدا كدكتيد باه والله بلا هذا بيا دنا عمي سيدا لو أركي والله قرقي سيدا حفلس أركا فرحي ولا لو فرحي كاميرا داد مفرنا ولا لو كاميرا دفرو لينك جوركو ها أبوان ما جوركو سمر أنا سمر waa samir iyo waxa labada qof iska shadaan weeyeen naagi labada qof iska shadaan weeyeen ma taqaanay halo salaam alaykum salaam alaykum aad baan ku salaamay farxiye oo kusoo dhaweynaya waa mahadsantahay kaltun cadeen fiican tahay xabiibtay xabiibtay aad iyo aad baan kugu fiicanay aad baan ku soo dhaweynaya xagga laga saalsa farxiye qurxay walaal waxaan joogaa jarmalka jarmani baad joogtaa sax asxaab farbadan oo jarmani joogtaan laa jarmani ما شاء الله سمان بدوي شفتها وفي عنا الحمد لله رب العالمين والله برنامج كهتان سيك قلنا والله هرت البرنامج قد في عيني هاي عمرك جوه ريسة أركي وحنا الحمد لله هرت السياسة هلا جن نصته برك ها لكن لا يقرون به لا يفهم هاي قاعد ومدهن إنه مرضى منها سياسة كذا ما تحيان وحن ونايم ها ها والله عوا فرح بالمامش في مر كانوا سياسة ده هم حيروا أوكي وتقيم قاعد كرتا فيري مركا ما شاء الله هرت والله بالمامش كحبيتوا بالمامش قد قضب كان قبل بضم بكرة عاي وسوتشو جي إسكو أصحابنا هناي أفريقيا لقى مسوا كحين لكن هل كان يورب تلحدي زي كده عادي مركا شمالي ده وتكوكتو مركا سو جلان وضمداس أدي يورب تكلسون مران وحيا لنا يا فرقي وحاس مركا وهدي لبدي قف استعلادن مركا ويسكو صبريان انت قف من شرق قادنا يا مجور قادنا يا أمن لشي سو إنه قنيسو نولر في عن marka wallahi laba qof oo sa isku soo sabray oo aanan haadir u ahaa maxay toole markii dambe gabadhii waxay joogtay Europe wiilkiina wuxuu tagay marka Canada marka reerkooda family kooga kixeyay system bay ku kixeyeen markaas wiilki gabadhii waxa ogaa iyada oo ku duceysanaysa mar uu bas u shaqo ku heli lahaa wiilkiis oo maxay toole noloshii uduna kala arag aad bay iskugu aaminsanaayeen aad bay xitaa way isguursadeen way isku meersanaayeen iyagoo gabadha ay tegi karto ee sharci qaadatay gadaal sharci ka qaadatay ee u tagtay maxay toole markii uu joogay Yurubta kale dadana Yurubti kale way ka sii baxay Kanada u tagay marka wallahi mar walba haddii la yiraahdo maxaa ugu jeceshahay maanta waxay odhan jirtay in uu wiilkaas sharci helo sidaas ay tahay markii uu Yurub tan dhexda joogay gabadhu marmar ugu tagi jirtay markaa gabadh kale u guursaday wiilkii iyadana ma oga hay gabadhii waxay u dhashay laba caruur ah ha laba caruur u dhashay gabadhii kale iyadana ha iyadana telefoonka uu la soo hadlayo wuxuu leeyahay say time fiican tahay wadankana waxay ahayd ingiriiska ingiriiska wiilka joogay ha ingiriisku joogay gabadhuna waxay joogtay jarmalkii joogtay hay marka reerka waxa uu joogaa marka ingiriiska den passport putti cari sidii buu ku baxay Kanada u tagay
kanada markuu tagay gabadh wuxuu ku tiri maan ogeyn inaad halkaa tagtay markii ugu horeysa u baxay waxoogaa khilaaf baa yimid adi okay markii dambe wuxuu yidhi sharcigii waan qaatay walaale waxaana kaa qiri inaan reer leeyahay waxay tiri goormaad guursatay wuxuu ku yidhi laba caruur ay jooga okay laba caruurintaiyadawadeenaruuqarinay wuu ka qarinaya ingiriiskeed wuu ka qarinaya caruurta maysi ogeyn haye yacnii waxay qaadan weyday gabadhan maalin walba wiilkii lasoo hadlayo oo maxay toole uu u sheekeynayo uu daacad u yahay uu leeyahay adigaa jira naag kale ma rabo haddana gabadhii ee uur u yeelatay 9 bilood u dhammaatay ilmihii 1 loo dhalay haddana ilmihii 2 loo dhalay gabadhii maskaxdeedu way keeni weyday waxaasoo dhan waa subxaan allah waa waxweyaan waa qiyaano caadiya weyaano sideedu taalla haddana haddaanay waxba yadi aanay u dhan hadda iyada caruur u dhashaa oo caruur haysa kasii xumaan lahayd moogti haye haa haddaa caruurhaasi way ka xumaan lahayd laakiin iyada wax caruura umaysan haynin laakiin yacni khiyaanada eeg waxa fiican qofkan haddii uu qofkan rabo xitaa in uu ku meel gaadho gabadhii hadda dhacday oo kale oo afrika ee ka keentay waay uu waxyeeleynaya muu gabadha dantiisa way ku gaadhay muu ayar banaanka ka maro soomaali haddaan nahnay waxaan naqaanaa qofkan kusii istaag qofkan maxay toole maanta adiga ka caqli badan camal waxaasoo dhan caqli kumuu keenin qofkan isagoo afrika jooga oo itaal daran ayay gabadhan keentay ya gabadhan kale ee aniga hadda aan caqaano waxay jeclaatay isagoon waxba haysan kadib iyadii sharci bay heshay way u tagtay ingiriiskay ugu tagtay dhaqaale xitaa fiican way siin jirtay gabadha waxbay baratay neefs bay noqotay way shaqaysatay kaala arag markii dambe ku yidhi reer baan leeyay halkaasi u jooga ani nin baan ahay afar baa la iibanayay waxay ku tiri is okay laakiin maxaa iigu sheegi weyday maxaa ii khiyaantay bay ku tiri marka ragga mar walba waxa ay sameynayaan xitaa bil-aadanimada ma fiirinayaan annaga dumarka waa hooyo waa walaal yacni qalbigeena inagu jira waxa weeyaan qofkan maxay toole ha waxyeelaynin qofkan ha waxyeelaynin because waa walaalkaa waxa weeyaan ninkaa raggana ma wada xuma ragga ma wada xuma rag fiican way ku jiraan marka rag inta xun hadday is yiraahdaan maxay toole waa waxa dumar badan maanta ugu wacan qaylada ugu wacan qaxarka ugu wacan buuqa ugu wacan markay wax sameynayaan waxay sameynayaan qofkii boqontii bay ka goynayaan walaale anu waxaan garan lahay qofka haddaanad rabinin qofka haddaanad rabin niyadu haynin iskaga taga wax talada kuma rabo niyadu ma hayo qofka xaq buu u leeyahay qofka haddaanu rabin inuu ka dhaqaaqo yirahdo kuma rabo ee iskaga tagoa xaq buu u leeyahay midda kale maaha qofka inuu qofka heesto ha inuu cadow ku noqdo maaha inuu qofkan ku dheganaanay maaha gabadha waxay tiri maalinta gabadha kala jeclaatay gabadha saaxiibana aad jeclaatay aad rabtay inaad guursato just ma ii sheegtid bilan ku ogolaan lahaaba ma ii sheegtid bay ku tiri maxaa dhibaato iminka wuxuu ugu jawaabay nin rag baa taa sameeya nin rag baa taa sameeya okay waay wax walba oo xun waay ma nin rag baa sameeya way yaabtay gabadhii dan waxay ku tiri walaalow macsalaama hadda gabadhii maskaxdeedii way soo noqotay waxay tiri xitaa waxaan ilaabay bay tiri sidaan nin dambe aan u maxay toole aan noloshii aan odhan lahaa hadda single baa tahay waa inaa kii ka fiican waa heli kartaa waxaasoo dhan saan maskaxdeedii aan u soo celin lahaa sidaan qof ku aamini lahaa ayaa igu daran igu adag ayaa saan qofku aamini lahaabaa igu adag ha waa sida hadda gabadhii hadda noo sheegtay markii ugu horreysay tiri saan nin dambe aanu aamini lahaabaa igu adag ya marka ragga waxaan odhan lahaa qofka ya sorry walaalo telefoon baa iga soo dhex galay walaal xagga ha iga soo garaacinina haddaad doonsana iga soo garaacdaan kamaradiina furta anaa idin soo garaacaya lakiin xagga iga soo garaacinina soco walaalo khad baa iga soo dhex galay waan ka xumahay dhib male walaal baa caadi maxay tole markaa waxaa fiican qofkii
waxa la isloog yahay baa fiican. waxa labo qeyrinku qaybsatay bisel isku macawrido labada qof haddii marka ugu horeysa ee brogram isla yimaadaan brogramkooguna uu sidaa iskugu wada socdo maxay tol wax la iskugu imanaya ma jirto. laakiin qiyaamada ani waxaan isleeyahay 90% raggaa sameeya 90% qiyaamada raggaa sameeya. qiyaamada ay sameynayana waa qofka 100 ka go, taasna ma fiicna. waxaa fiican inay bod iskula haraan waxay sameynayaana marka hore ay ka fikiraan ya. marka wallahi gabadhaas wallahi waan u soo duceynayaa, waxaana leeyahay insha allah tacaala bedel khayr qaba allah ku siiyo wixii aad afrika kasoo inankii aad afrika kasoo kaxaysayna nafsigaasi uu helayaa mar uu helaba uu helayaa ya. xuquubo meeshii lagu galay ayay jiiftaa, xuquubo meeshii lagu galay jiiftaa, nolol buu raadinaya ha nafsi looma yeedho. yacnii xitaa haddii isaga ay ku dhici weydo owlaadiisay ku dhici doontaa beri ka maalin amatu guursanaya xaggu galayay kaga dhici doontaa amahakusoo degdegta ama ha ku dambeyso way ku dhacaysaa. gabadhaana waxaan leenahay ilaah weyne waaxida qalbiga ha u adkeeyo, ilaah weyne waaxida qof dhaamo ha siiyo, qofay ku sabirta ha siiyo. waxaanu kula telin lahaa inay maxay toole fadhiga ka kacdo, maxay toole way u daayartahay haddaba ninkan keehta ee brogramkaad samaysay way u daayartahay. kulle maaha qof weyn, calafkaaga waa helaysaa, hortaada fiiri, hore u soco, ayaan gabadhaa ku odhan lahaa. waanu kusoo duceynaynaa amin amin walaal macaan. aad baan kuu salaamaya walaal, anuguna aad baan kuu salaamaya. aad baan kuu salaamaya walaal Kaltuun. taageerayaasheed kuwad baan ahay, waxaad tahay kaala arag maasha allah. waxaan ku yidhi ka naxo nafta waaweeyaan, wicidii aan rabin codkaaga maasha allah. waa ku kaas. thank you xabibti. aniga adigana ilaahay adigana ha ku xafido waa ku leeyahay. igu salaan inta kula joogtay jamaniba okay. waxaan soo qabanaynaa laba qof oo kale and then waan iska soo gabagabaynaynaa insha allah. the problem wuxuu ahaa un amtiqani problemka wuxuu ahaa un inaan mataqaanay gudbino messageka gudbino in qof bilaadana aan lagu dayin khiyaano lagu dayin qofka bilaadanka hadda tahay si daacad u jeclo oo si daacad qofka ula soco haddaana darabinna wadada kama kumeelgaar iyo mataqaanay lacag ka ururso ilaahay baa bixiya. asalaamu calaykum walaal, aad baan ku salaamay cabdiqani. waan ku salaamay cabdiqani, maqlisaa? hallo waa ku maqlay walaal, kalta suma fiilid ma maqashaa? waa ku maqlay ma maqashaa? haa waan ku soo dhawaynaya, aadna waan ku salaamaya cabdiqaniyow, adig inamadow waad gashay ba eh baan kaloo iska mugtigaasi yaa ayiway walaal, wala socotay barnaamijka soomaa horta markuu saad baan ku salaamaya. xageed joogta? xagaad nagala soo hadlaysaa? waxaan jooga walaal, gabiley baan jooga. gabiley? ah maasha allah maasha allah, wadanki baad joogtaa be? aad baan u fiicna walaal, aadna waan kuu salaamayaa, aadna waan u faraxsanay maanta inaad gabiilnagala soo hadashay. gabiilaysa laguma fiicna? aad baa lagu fiicay wallahi, alxamdulilahi rabbil caalamiin, ilaahay mahadooyin. maasha allah walaal, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa cabdiqaniyow. maxay kula tahay barnaamijkan maanta? aad iyo aad baan kuu salaamayaa sax walaal, maxay kula tahay qiyaanada iyo qof bilaadana inaad qiyaantid ood been u sheegtid, maxay kula tahay? wallaahi iyo billahi, horta qiyaamadu uma fiicna in qof bilaa admiga aad qiyaamkid. qof walba horta naftada laga soo qaadaa, soomaad garan waa run. adigu ma jecid inay tite lagu khiyaamo oo qiyaamo kugu dhacdo? kugu dhacdo waa run. haa bilaa admi baad soo, adiga way kugu dhici kartaa oo adiguba qof aad jeclaan kartaa iyo waadba way kugu dhici kartaa waa run. marka qof walba taada laga dhigaa, horta way dhacdo ama inaan aan saaxiibnahay ku dhacday maogtahay? haye inaan wallahi aan saaxiibnahay ku dhacday oo magaalada wajaale ku noolaa. haye wuxuu isjeclaa inaan gebili ku nool, soo maad garan?
أيوة جلادة ها صح والله انتو واتش على وي ما تو غاري تسوق حيستو اي كورين تشرتي حافظ هركي سوح سكون هانتجي كالي سوقات هركي سيكي هاي هاي تعالوا تشعلي او قد انتو شقالوا وي ما تو تشعلي وتشعلي او قد ايو قادي تشري هركي ايو سكون تري قالت ها هاي والله بين بعد موضي ساي ايه اقل كاي هركي دقيسو هرجيسة ها والله عقل قهر كيسا وتكيو او ان انت كين يو والله عقل وحي يقول بدي كيسا وحما سكون هاي ولا انت حافظ وحما سكون انت كيا لكن ان هاي تعليت بعقل هي قهر تكي شرتي سو ما يتكرن واروح ألف فلفل ها ماي والله يا جودنس ارن أروح الفرحين فلفل مدو لا بس انا يعني كل سعودتي وخرجك وحكستا لكن هاي تعليت وتكي شرتي اسنا مركي هدو طوله inaan kii ay loo cisho saddex shalay joogay hadana goon jirtay soo doon ilaa gibir ay keen soo dooni jiray isagu tee tacayl buu haystay ismu ilaahay intee inantu xaafad wax isku tahay u tagtay ها umislaa aw hadal yar dhammaan ku arrinkii ogaaday ولا hadal yar dhammaan ku inaan kii arrinkii ogaaday ها aduu iska fasaxay maadaama wax kuuri aanu inanta soo kala dhex marin oo tacayl uu sheegadood meeresay واسكف صحيح ها ولا بالنصيب لو انك خيانة عادي حسيت يادوين ويا عادي ها ما يربين اه كل والله نين كان ما يتعلن من يربين لكن نين كان ما ربتي يتعلين لاجين دانيسي لكن اللي دانيسي يا خيامو سلام بك دقت كوس كو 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 ها قاعد دمي لهي دي هوليد كده من ها ها والله دانيسي يا خيامو يا سلانا يا كدي قطي صار شيء كسادو مرقا والله ما يفعلين انا قاسي أو حضرة دعوة إنك إني مجاو كورسدي كبرت حلو كورسدي إنا في عم كورسدي والله إنا أنتي مكا أنت إنا أنتي إنا مكا إنا كي أي تعليق ده هرجيسو كنت كتيرتي أنتو لك كورسدي بقول بقى يلا أنا صفر ما كده به يا ايه كله هو ديلايت تي ولا يو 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 هب دقن آه كسي ودق مسويان آه قف هذا تعرف دعات بالو نقدر سجلفتي كيس دعات ما يهين ود نكلي ود ود تيبين شيء كيس سما ها والله وانا كصوب بحيوت ادو الهي واحد سكوار كي تتكن سكو ايجي موقتي ما يكن لفتي كيس ايو تجي سي لتشوغ لتشوغ يسي لا ايجي هرجي سي تشوغ لفتي كيس دوي خياني سي سي لفتي كيس وايو نكلي نكلي ودتي وسيدي سامع ها نين كده سيت اذا قلت لي خيامك سعوتي ورنتها هادي سي لفتي كيس وي خياني سي مركا ما هان غور ما هان دعات كدسنا وايو حدي حدي اي دعات كتاي نكلا وما يسوك حيستين وما يترادين ايجي حاجه يسوق حيثتين والله بالله هو خيامه ولا لا بخيامه وين ما قاعدين على لقى ايه انا دين عن صاحبك وما كيجي والله بخيان والله ما والله يا يدين اخي عن لا كلب خيامه خيام ويان كان كلب خيان بس ممكن ها اها مركا ان ما في ما في انا خيانة ما في انا والله خيانة ما في ما انا في انا والله قفك إيه. بلا ادني قوي انا النفط ابوك لك السوق عطاه عندكم ما متشعين له خيامه انه متشعين انه متشعله انا قفك استهدد عاد ولا والله سعوسي عاد ولا سعو اكتب الى هاي دي واهم قرينا ولا صعدة سمعت كلام ما قفك ان ده عاد نقف كتر ده قفك ده عاد كومي 100% كوما ولا الربا قلبي يكون مسو تشيدو لكن وين ايجي دون هذا يدون يسين يسكا اكتو ايجي كرتا لكن اه قصب ما هاي اني ترادو ما تغناي انين اديغو كلي ان خربا واي بينو شيكتو يدو هدانا قلبي جد انو دعاد هاني دين عكلو حق لنيسو ها والله ورن إن أمرك هو روش اجتهاد ويقف كان أي أوتي جسو أي إيقار الله يلهي إن إساق اللفت جيس أي كنت على إصوات ضوء ما أودانتي إن كان إسكا فسحته الدها عدنا يسود دون كرين إن واحد يسود دون تي أنا هاي سنين الد هكا قد شو أنا هكا قد شو يمرك إلى قدر من ساركنا لكن قف إنسافة كلام في عن كمي والله الجاري يعني ما في إن قف كلام كمي الجاري ولا لا ما عاد في ياد لا بدو ما ما عاد في سنت لا هاي ما وكسلام في يا لا مقعقي يبعد أد بك على قاضي عبد القيني ولا على الجبيل عبد بقى القني تشوف لا وها بك على مقعق سبحان سمان الله آه ما شاء الله ما شاء الله قبيل لنا يقول سلام قالوا لي نويت نكسر هذا وحي رايدين هاري دور شو دي سمان ألو كم مرة يا بابا؟ إيه إن شاء الله دور شدي وحير بكاردة إن شاء الله
إن شاء الله خير بركين يا مسخر. إن شاء الله إن شاء الله والله. إن شاء الله دي لا إن شاء الله والله. أدم سامي عبد الغني. سامي والله. أي. waa mahadsan tahay walaal, aad baad u mahadsan tahay. Thank you very much. Wankulay waxaan siinayaa ina Maxamuud Cilmi hablaha maanta aan u yara badinayaa bcos badana sheekadani hablaha ay taabataa inamada, inkastay ku dhacdo haddana inamada way ku yartaa, khiyaanadu way ku yartaa inamada, laakiin hablaha ay u badantahay. Marka hablaha aan yara siinayaa inay ku yara nafisaan, adiguna iska dhegaysta ragowde. Soma. فنان جديد. فنان جديد حسين وك سلام على الله. خليفة وك سلام. حمد وك سلام. قبو إن يا محمود يا قبو بس أنا محمد أنا محمد وانكو سلامي ولا لا أد بانكو سلامي أد بانكو سلامي لما أنتي بأد بان إذن سلامي يا كل جيم بأد بان إذن سلامي يا سكالي اللعبة يا إذن سلامي يا ما قبلنيسو ما قبلنيسو مركان دسكي كوري وان شانس يعني واحد سلاح بلا انا واحد عرب انا واحد عرب والله محل عرب كدونت تيباين أدو سومالي إلهي سومالي كاردي محل عرب كدونت أو عرب كجالات يا قبو والله يعني إنا محمود وكسر قلعي ولا لو قبو ويد ما لملك بي سكوت هاي ما أنا كنت كي يحمى هذا مثلا مثلا بحالكو قلي يا أنا الله ما هاي تاي صوركم بحالك يسوى تاقن لكن صور بحالك ما دعايو هذا أنا garanayo waan ugu xumaaday netka shaaki zahir walaal muqadka iga xun codka igu muuqashad miya aw codka ku yar walaal xumaad imeen caadi la maqlayay ma maqlaysid miya والله وحن مودي انا عدكي قعاد مية بل ها سوقرا ها سوقرا وانكو ساقبتا انا محمودي انا محمد علمي انا محمد علمي وانكو ساقبتا ولا حبيبتي واد قابن ويدي ادادا نكوسو علنا ياسك هيا ها السلام عليكم السلام عليكم أدمكو سلام يا عبد الفتاح أدمكو سلام أنا كرتون سيتا أنا ولا لا أدمكو سلام يا أدمكو سدويني ولا لا واحد قال سهل سويلت سويسرلاند يا سويسرلاند ما خلاص سهل يا ولا سويسرلاند ولا أدمكو أتكي وعادي ما تنتهي ولا لا
aad baan walaal kuu soo dhaweynaya, aadna waan kuu salaamayaa. Magacaaguna waa cabdifataax bay ila tahay? Walaal cabdifataax la dhahaa, cabdifataax cumar. Haddaba aad baan kusoo dhaweynaya walaal, toos u gudagal barnaamijkan ka hadlaynay, toos u gudagal. Waxaan ka hadlaynay waxa la yiraahdo qiyaanada la yiraahdo, iyo dadka isqiyaana, iyo dadka u guurku ka galo in qof kale inaad khiyaantid aad ku guursatid. Waxaas ma guurba qof bila aadan oo walaalkaaya oo mataqaanaaya aad ku jecel ama ku daacada inaad adiguna ku maleegtid ama aad dhibaato u geysatid, ma wax saxsan baa? Toos u gudagal walaal. Horta khiyaanadu waa dee wax xun, wax wanaagsan ma. Qofka markaad marka ugu horeysa waa nolosha wadaagaysaan, waxaad isku guursateen oo aad nolosha wadaagteen, aad isku cadnateen, aad isku doorateen, waa inaad nolol raaxo macaan oo noloshaadi hore ka wanaagsan waa inaad ka heshaa qofka. Inaad kala heshaan. Manabta inada qofka waayo qofkan qof ma haddi intaad marka hore intaa been aad u sheegtid aad kala tegaysaan maaha qofkan. Labada qof marka qofka waa inaad run u sheegtaa oo aad adoo ku xisaabtamaya dee runtaada dambe u daran tahay adoo ku xisaabtamaya qofka inaad nolol wadaagaysaan oo guri ku wada noqonaysaan, hadhow aad qoys wada noqonaysaan, adoo ku xisaabtamaya qofkan ama kugu raaco qofka damcinaya dooratay ama kugu raaco qofku ama kugu raaco aad dooratay ama kugu diido runtaa wanaagsan. Waa sax. Qofka waxaa fiican aad runta u sheegtid, sidaysan hadhow aysan dhibaato kaaga iman. Hadhow waxaa lagaa garhelayaa, gabadhu kaaga garheli kartaa. Maxaad marka hore aad igu sheega weyday runta, oo micnihii noloshaada dhabta aad igu sheega weyday, micnihii arrintaas hadda isu jeesi inaad kugu raaca waa laga yaabi lahaa. Micnihii waa qof markaa inuu runtiis uu qofku hadduu inuu run micnihii isku kalsoonaado oo runta sheego markasta waa lagama maarmaan. Waxaan aaminsanahay labada qof haddii run ay isku raacaan inaysan hadhow aysan dhibaato iskaga imanayn, ay ku kala imanayn. Runta marka la eegana xagga dumarka, rag iyo dumarka, raggana waa u badan tahay beryahan dambe. Aad baa nala ku eedayaa inay raggu beenta aad u been badan yihiin, iyagoo micnihii raadiyaya oo isla intooda badan wanaag ka daya oo micnihii gabadha aad doorateen hayna ku raacdo, iyagoo ka raadiyaya xal, iyagoo xal u arka intooda badan. Maxay kula tahay walaalo, maxaa ugu wacan walaalo qiyaanada? Because innamada de hooyun baa dhashay, walaal buu la dhashay, maxay tahay dumarkama maqna. Marka isagu ma jecla in hooyadii la khiyaamayo, in walaashii la khiyaamayo, in mataqaanay faamiligiisii la khiyaamayo, isagu ma jecla. Muxuu markaa kula tahay ku dhaliyay inuu gabartala khiyaano? Horta waa saa sheegtay, nina ma jecla in walaashii been loo sheego ama la khiyaano ama la xumeeyo, ma fahanti. Marka qof kastana waa inuu walaashaana kasoo qaadataa gabar kastoo Soomaalida runta marka la eego waa walaashaadoo kale, dee meel ma kala jirtaan, ma fahanti. Xumaantana de qof gabadh markaa xumeysid dhibaatadeeda leedahay khiyaanadu iyadoo sii kala jirta. Markaa dee gabar Soomaalida aad khiyaantid waa wax laga faa'idayo anigu dee uma arko. Qof de dimir le oo micnihii dee oo caqli le garaad le garaadkiisa u dhammaystiray inuu dee qof gabadhu Soomaaliyeed inuu khiyaameeyo inay wanaag tahay anigu dee uma arko. Qof kastana wuu ogyahay inaysan dee waxaan xumaan lahaa, adusan qofku aysan dimiruusan lahayn. Dee inta badan haddara dadka inta badan sameeya waa qofku qofka dimirkiisa xumaaday aan waxyaabahaasoo dhan aadan ka lahayn inay gabadh walaashii kale tahay iyo waxyaabahaasoo qof aan xiriirin baa inta badan xumaatada geysta, ma fahanti. Marka aniga wax wanaagsan ilama aha dee. Inuu u arko qofkan inuu ku danaysto ama meeshuu rabay uu ku gaadho, kabacdina uu mataqaanay noloshiisii kale uu iska sii wato ilayn maxay tahay meelo kale uu socday. Marka horeba qofkan aad heshiiska gasheen de ama nolol ama hadday kuna noqoto ama marka horeba ama habar ha ku ahaato ama gabar ha ahaatee, marka ugu horeysaba qofkan
dambayna ka dhaxayso meelbeg way ku aaminti soomaa oo aad xiriirka marka hore la wadaagayso aday wax hadallada wanaagsan marka hore iyo macaanka iyo waxyaabaha hadallada macaan de aad marka hore waa kula hadlisay inaa hadho aad ka xumaysato khiyaana uga dhigtid de ma fiicna marka hore qofku inaa ku kalsoonaataa de waxaana qofkan labadiina inaa dhaxayna waa inaa ogaataa in ilaahay yahay oo aan ka tagin de qof inagu wala muslim baan nahay de inaanu ilaalino inuu ogaano de hadal kasta qof ku hadlayo inuu ilaahay la og yahay absolutely khiyaanadu ma fiicna ha qof kastana de qofta ilaahay aan garanayn de ma jiro qof kasta inuu soo ku xusaato ma yeedo inuu qofka uu labeeyo hadalkan ku hadlayo deena hadhow la weydiirayo inay tahay inuu qof kasta ogaada marka aanu inta badan dumarka ragga dhalinyarta markaan waa arkaa dhalinyar badan oo aan arkay sidoo noloshooda waxyaabo badan ka ogtahay oo noloshooda ogtahay oo haddana sheegaya waxyaabo kala nooca mafahamta waan gartay oo been markaa tiraadin maxaa beenta kugu kalifay oo aad waxaa intaa leeg aad u sheegay saamixinihii aad waxyaabaha gabar soomaaliyeed qofka aan la hadlisina ha wuxuu ku leeyahay niyow beentii haddaana sheegin wixii ma socolayaan buu taagan yahay oo gabadha inta dumarka inta badanna waxaa moodaanay beenti ku socolaso aysan runtii aysan ku socolayn mafahanta marka been bas aminsanyahayn been bas u soconayso wax kale aanu soconaynin haa wuxuu ka baqayaa markay de laba ku xumayso markuu runta sheego de laba gabdhood oo kale ka hore uu runta u sheegay ay tiraahdaan niyow adigu micnihii waa ka dhacsan tahay micnihii islama jaan qaadi karno inuu siraado tan saddexaad marka horeba runtii iyo micnihii daacadnimadii waa ku dishee balaayo iskaga dhig tan kalena balaayo u sheeg haa balaayo u sheeg waxaa arkaysaa waa gabadhii qofkan og tahay waxaa arkaysaa iyagu wada sheekaysanayo ninkan micnihii been buu sheegayaa soomaa gabadhii waa ku faraxsan tahay wa qoslaysaa way micnihii beentii aa moodaa inay ku raaxaysana saba ta kale marka aad run u sheeg ha marka xaggan kaalintaa la turkoodu dhibaatada micnihii waxaa qeybna waa ku leedahay horta bulshada oo dhaqanka isbedelay dumarkiimiyaanay kulaahayn adiga qofka bilaadinka ah runta markaad u sheegtid laga yaaba runta inay qaraadhahay oo qofkan uu kaaga boodayo ama mataqaanaay uu ku arkayo qof mataqaanaay liita ama si kale ku arkayo laakiin miyaanay kulaahayn maalin unba ilaahay qofku ku qadaray aad helaysaa oo kugu raaca waxaad tahay haa de waataan ka hadlayo leeyahay inaanu qofka usan iimaankiisu inaan waxaa fiican inaan iimaankaagu usan dhiman oo mar kasta dee aad runtaada ku adkaysatid waa saa sheegtay waa laga yaabaa inuu qofta ilaahay kuusoo dabciyo oo uu runtaaba kugu qaatay mase marka dhalinyarta waxaa ka maqan dulqaadkii waa dhamaaday soomaa dulqaadkii hadda iska dhamaaday marka xariifka wuxuu isleeyahay niyo hadda labo niyo hadday labo ay ku seegtay oo micnihii daacadnimadaadii ay saa ku gashay tan labaad tan saddexaad bal niyow been waxa alaala waxaa heli kartid usoo amaha macnihii ha been waxa alaala wuxuu doona kudaldalaya mafahanti hadhowna wuxuu taagay marka anigu waxa aaminsanahay dumarkiina waa inta badan de waa dareemi kartaa aad wada fahamsan tahay mafahanti oo dumarkii bahashada xagga lacagta yadha hadda waxaa inta badan dhibaatada meesha taalla waa dhaqaale soomaa labada qof aysiray leeyahay waxaan aan ahay wax dhibaatada ugu badanba waxaan markaa qofka ad sidiisa kale aadisku aad u qiimaysido wanaagiisa iyo raganimadiisa iyo ama gabadha aad u qiimaysa ninka markii micnihi aad intaas oo dhan markaa kasoo baxda de shuruudaha inuu qofku qof diin leeyahay inuu qofka micnihi qof wanaagsan yahay inuu qofku qof ixtiraam leeyahay marka shuruudahaas oo dhan markaa buuxisid shuruudda kale oo caqabada ah oo hadda taagan waxay noqonaysaa dhaqaale micnihi ma fahanta marka beenta dhibaatada ugu weyn beenta ugu badan oo la sheegayana waxay ka imanaysaa dhaqaalaha ma fahanta xagga dhaqaalaha dumarkiina waa ujeeda saa fahansan tahay waa xagga dhaqaalaha loo batay ma fahanta dee waxaa jira dumar iyaga laftigoodu waxaa jira walaalaha ka boodin dumar waxaa jira iyaga laftigoodu maxay tahayeen lagu meel gaaro oo niman fara badan waxaa jira dumar iyaga laftigooda intay kusoo dhoofaan ama ay maxay tahay lacag ku galaan hadhow toolana mataqaana kaga baxa baa jira way jiraan way badan yihiin horta taas horta waa arrin adag meesheeda lama fahanta ha
dadkuna horta isku mid maaha oo kumanaan waa garanayaa ad intay iskeensadeen oo ragguna horta inta badan dumarka raggaa keensada ma fahantay oo u badan dumar rag keensadeena waa jiraan oo isku kalsoon yihiin oo oo meel markay isku yimaadeen nolol fiican wadaagay way jiraan ma fahantay inta badan dhibaatada keenta waxa weeye islaan waxaa arkasaa islaan waxaa arkasaa dee raggii qurbaha kula noolaa oo de meeshay joogtay kula noolaa oo micnihii dee ee saliid micnihii qofta micnihii weyn oo islaan dumarka inta badan dumar qof weyn waxaa siladaa dee duruufta waxaa ku eegataa duruufta ku eegay sidaas ama ogtahay qof saas kale kusoo kaxaylasa ma fahanta duruufta ku eegay yani inay soo dhaqso ina yar bay iska soo daan waliba waxaan micnaha nolol kale ka horeysa baan guur hore waan soo marin bay xariif yar bay micnaha iska soo qirxayshalasa ma fahanta soomaaliduna ogtahay sunta hargaha weeye waxaa laleeyahay niyo saaxib say wax kaa siiyeen micnihii ma dhalaan baa ku haysa miyaa laleeyahay ma fahanta islaantaad haddaad iskaga karsoonaan lahayd oo aad iska wadoodan lahayd ma fahanta kuwa a ka noqoto qabyaalaha ka noqoto bilaaga ka noqoto kule waa na ceebaysan iyo haddaan qabiilkaa nahay iyo haddaan dadkaan waxaana ku jirta micnaha arrin wanaagsan maaha qofta niyo u gebi aalaleeyah ma fahanta qofta u gebi aalaleeyah ma fahanta iskabada familiga iska dacita oo familigiin oo kaliyaaba hadduu doono kuu kacay fulanaya soomaa islaanta wan iskaga tag soomaa marka dee waxaana fiican de ninkana wuxuu rabaa de gabadhu iskaga ku xaragoda soomaa oo sawirkeeda uu facebook soo dhigto oo uu suuqa la mari karo soomaa marka de qof aanan habeen iyo maalin sawirkeeda aqri qof weynoo habeen iyo maalin sawirkeeda qriyaysan laba noolaa karo ma fahanta marka islaamahan waxaa leeyahay kula tartali lahaa inta badan waxaa dhihi lahaa bal odayaal de inla joogo oo aad iska weysada isku dhowrataan waadi miisaan laakiin adigu mid baan ku weydiinayaa islaanta laftigeeda markuu guursanayo ma indhaha lahay isaga muu raacin isaga muu guursanayo may anigu saan kuu sheegay oo duruuftu waa duruuf waxaa isleeyahay waxaa sidhaasaa mataqaanaa islaantan waxaa isleedahay bal iyo islaantan lacagta loo hordisa sax islaantan lacagta loo hordisa ka dhubsa inta badan dadka ku fikirayaan laakiin waa markaa diintaada ka miyaanay qiyaano ahayn miyaanay qiyaano ahayn anu qiyaanan u arkaay ibn hadduu mataqaanaay hataa islaanta lacag la ordayso oo aanu rabinin inuu maxay tahay lacagteeda kusoo raaco isirado islaanta qiyaamay khiyaano miyaanay ahayn caadi maya waa khiyaano cadi waa markaas waxaa ku baxday waa markaas micnihii waa khiyaano cad oo micnihii waxaa kala dooratay iimaankaagii iyo diintaadii iyo waxaa kala dooratay inaad iyo qof adduunyada kala dooratay markaana marka taa dadkeedu waa adduunyadii baa dooratay oo iimaankaaga iyo micnihii kalsoonidaada iyo ragnimadaada waa ka tagtay marka dee marka hore aad khiyaano intaa maskaxda gelisid waxaa laga yaabaa mid kaloo dewaanataan kuleeyahayna mid kaloo iskaga faraxsan oo isle qoftaada iskala noolo oo noloshaada la qaado micnihii markuu xaggii la tagana halka waxaa lagugu soqon ka waran baa lagu yihi odayaasha hablaha yar yar guursaday iyaga laftigooda may odayaashana waa odayaashii ragguba odayaashii islaamaha weerar bay hayaan weerar bay wadaan ma fahan odayaashana waa jiraan odayaasha laftigooda yar soo iibsanaya ka waran haddana hadhow talana inanta yare hadday doonto bilijba siinaysa oo hadday doonto dilaysa ma ay ka baxsanayso odayaashana waa laga cabalayaa oo labaduba odayaashana waa laga cabalayaa waxa arkasaa odayaal waaweyn iyaguna boorso iska wato nin xariif gabar iska wato uba dhan tahay oo dee meel wanaagsan u marso boorso soo dhex dhigayana waa jirta ma fahanta kumanaan be taasi ku dhacday ma fahanta oo waxaan arkay sidoo hadda waa dhibaatada ugu weyn de soomaaliya laleeyahay shaqala-aan maaha ma fahanta waa dhibaatada ugu weyn oo dadku soo tahriibayaan dhalinyarta ma fahanta oo badda isugu soo qubayaan waa qeyb ka mida ma ogtahay dadka inta badan waxay aaminsan yihiin soomaalida inay dhaqaale tahay oo shaqala-aan inay tahay laakiin waxyaabaha ka mida waxay noqonaysaa oday weyn oo arkasaa intuu meelaha ka yimi been intuu isna ku daldala reerkii gabadha dhalay kusoo arorsaday gabadh yaroo micnihiida mustaqbalkiisa gabadh yaroo mustaqbalkeeda looga ciyaaray oo gebigeedaba lacag la dhaafsaday oo arkasaa oo
oday de borsas ka wata lagu taagayo hadhowna odaygii inaad korisid, inaad mustaqbal wanaagsan u raadisid, iyaga mas-uuliyad ka saaran tahay, ma fahanta? Iyaga mas-uuliyad ka saaran. Waa horta, waana diinta waa ka soo horjeedaa inaad gabadhaadi inaad minaha lacag dhaafsatid. Ilaa waxaana waa lacag dhaafsi moogta. Aabihii hooyadii inaad gabadhiina lacag dhaafsatid, waxaa leeyahay wiilkan yar aad nolosha aad haddaad waxaa kasta gabadh dareerkooda inta u tagto. dhahaas wiilkaasaan isku isku lahayn oo nolosha soo wada qaybsan jirnay oo isfahansanahay oo isguursananaa nasuka ayaa dhameeya waxaa leeyahay muxuu haystaaba laleeyahay dhaqankiisa ka waran iyo sidan ka waran iyo waxaaba lala geli maayo muxuu haystaaba laleeyahay ma ninkan sidana iyo sidana markaasaa loo daldalaya gabadhi waa la niyad jabiyaya ma fahanta gabadhi oran iyadua haddana waa ogsan tahay sidoo hore de adduunka waa laga baxay ma fahanta dadkii hore oo dee geela iyo dhaqaale iyo wax lasoo xili jiray hadda waa laga ilbaxaa gabadhku waxay doonaysaa wiil yaro iyadu soo xulatay oo mustaqbalka la wadaagto oo iyaduba micnaheeda nolosha la qaybsato marka rag iyo dumarkaba anigu waxaa leeyahay dhibaato weyn wada haysataa ma fahanti oo dhalinyartii iyo gabdhihiis gabdhihii waa dhibaato wada haysataa oo waxaa leeyahay weerar waxaa lagu soo qaaday islaamo iyo odayaal baa weerar soo qaaday ma fahanti marka marka gabdhihii markay lacag iska doorteen oo micnihii dhalinyartii inta badan ay ama reerkooda wax ku khasbeen oo lacag micnihii de saaha loo raggiina marka waxay iska noqoteen islaamada iska jijabtaan ama been ha u sheegeen ama ama hadhowba noloshaas kala qaybsadeen inay islaamaha iyaguna buursooyink islaamahan iyaguna ayaad male odayaasha ugu horreeyey ma fahanta marka waxaa leenahay beentu ma wanaagsana waxaa leenahay micnihii anigu maahi micnihii taa bedelkeedu maaha inaan leeyahay micnihii khiyaanada iyo in khiyaanada gabo la khiyaameeyo ama khiyaanadu wanaagsan tahay taa bedelkeeda maaha horta anigu qofkii islaanti marka horeba ina yar tiri dhaqaale iyo de wax kusoo haysatay kusoo qaadatay sax iyada dadkeeda barida ha ku tala gasho inay labada dhinacba xumaan ay kala kulmaso wanaagna ay kala kulmaso ma fahanti haa kuwo badanoo waxaa aqaana iyagoo ku kalsoonaa oo ku faraxsan oo markaad yar saxiib qof marka asxaabbaa yaradasaa ma fahanta waa la nacsirayaa waan gartay walaal aad iyo aad walaal umahadsan aad baa kuu salaaya walaal macaan ana aad baan kuu salaamaya walaal waa mahadsan tahay thank you very much dadka kalean jaan siin doonaa insha allah mka lagu arkay marka hore maxaa u dhuminaysa hay insha allah ay walaal macaan kusalaamaya hay ana aad baan ku salaamaya gidaarka marka hore nagu qabata meel shaqaad sheegay meel adaa mudan walaal hay yaa ku xigay oo ku xigay oo ku xigay oo aan soo qabtaa iman may may ota saad usoo kala horreysan baan idiin soo qabanaya adinkuna iga raalli noqdayaa waayo qofba maanta o dhan lahaa isoo qabi soo qabo haddaan ka dulboodan qof kale soo qabto waxaa imanaysa meesha cadaalada ramoogta marka sorry laakiin haddaan imika kamarada inoo furino qofka wejigiisa aan la arkayn waxay nagu noqonaysaa inan maanta o dhan gidaar u daawano gidaar dhegeysano waxaanu siinaynaa 2 minute ayaanu siinaynaa dalmar dalmarna waxaan leenahay kamarada dalmaro wejigaaga si fiican u aadi anaba waan aragtay maxaa nooga dhumanaysa si fiican dadkuna ha ku arkaan salaamu calaykum
دالمر وما يمغشا. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته كالتوك السلام والله السيد. بنيو ونين راجع يسكت دوا كمرد سفيع وش جاوا وقاعد واحدة برضه هم اللي مش لقى معه قلة. ودي ذي قف كذا بقوان. ما أركم يا ما أركم يا. إيه واقع رجنا وديرة شفت صاير فريسانو. إيه صاير فريسانو. وي هي اسكورم بالله ان برامجك واحد ان شاء الله استعاوه دور مره ايان اسكو دي انا اخو سو قرو او ان كسو قيب غلو برامجك امريكا دبيتي واد سو قبطي عاد بو ما حسنت اكلتون ادي اد انا نو واحد كو سو قبطي بيكوز قف كو غوري ما ترن لاي سو قبي سو قبي سو قبو وداهي لكن سو حن وشيغيا كامر دد غدار كي قون لاي كو جيرلاي مكو موقت او ماي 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 لكن نيغمو سلامي يا سلامي يا سلامي يا سلامي يا سلامي يا waxa laga leeyahay qiyaanada adigu waliga qof ma ku qiyaanay qof ma qiyaantay qof qiyaanay ma aragtay maxay kula tahay qiyaanada na runtii wallahi walaal way jirtaa qiyaanada runtiina wax waligeed soo jiri jirtay weeye ma ahan wax imika cusub marka runtiina de qiyaamadu way iska timaadaa inta badan sababo kale gidisan bay ku timaadaa هادي عن كهذا إنه حاجة حرير كا أما لأن يرد حرير كده حيو إس خيامين تبدا تونتي ده واحد على أورن كرا غيب تود ظروف أيها كوكا لفتين واحد خيامان غيب تود نا تونتي واحد على أورن كرا على الحماية يعني قف يعني ظروف أكوكا لفتين قف يعني ظروف أكوكا لفتين بلا ده وين تونتي ده كده إسمه من ما هن قف ظروف أيها كوكا لفت كرتنا ويجرتها إنه قف أو خياميو oo kasoo bixi waayay deboskii laga fiili waayay ama runtii waxa jira dad badan oo marka hore xiriirka ay sameeyaan aan garanayn sabab ay u sameeyaan marka dambe oo xiriirku la fogaado oo runtii uu isbedelo oo xiriirkii uu weynaadana runtii markii deboskii laga fiili ay kasoo bixi waayeen waxa dhacday in ay runtii ay khiyaano subiyaan ma fahantay marka waxa leedahay marka waxaan leeyahay horta khiyaanadu ma fiicno oo de qof ma fiicna runtiina diinteenu way xaaraantin meesay in qofina aadan walaalkaa iyo kala aad khiyaanaysid wax wanaagsan maahan dhalinyarada iyo maaragtay waxaan kula talinayaa inay iska daayaan in khiyaanada ayaan kula talinayaa tan kale xiriirka dadka la soo dhoofiyo ama gabadha soo dhoofsata maaragtay nin oo u khiyaanayo hadduu ama wiil gabar soo ama wiil soo dhoofiya gabar oo ay khiyaamayso runtii in badan bay dhacdaa oo maaragtay qurbaha way ka dhacdaa aniga hadda Yurub baan joogaa Jarmal baan joogaa waan arkaa iskaga baran meesha ay ka soo kordheen khiyaamaha marka arin yar oo maaragtay jarmalka ka dhacday baan kaaga sheekeynayaa jarmalka aniga hadda aan joogo ma fahantay wiil iyo maaragtay gabar ayaa maaragtay xiriir ka dhexeeyay magaalada Muqdisho maxay tahay wiilkii gabadhii way isku guursadeen oo faamiligoodu xataa way isku ogaayeen gabadhii waxay timid jarmalka ayay timid faamilkeeda hooyadeed ayaa keentay jarmalka ayay timid runtiina gabadhii markii ay jarmalka timi waddanka jarmalka da' yar ayay ahayd oo da' yar ayay isku dhiibtay kabacdi waxaa dhacday muddo kadib waxaa dhacday gabadhii inay qaan gaartay oo da'di ay ku joogtay maaragtay jarmalka ay qaan gaartay ninna way lahayd oo Soomaaliya Muqdisho nin ayay uga soo tagtay kabacdi markii ay qaan gaartay gabadhii way tagtay sharciga wixii ay qaadatay way tagtay Muqdisho ayay tagtay xaflad ayay soo dhigatay wayna soo noqotay waxay tiri nin ayaa soo guursaday ninkii waxaan doonayaa in maaragtay la ii keeno hayo ay walaal ku xigta insha Allah hay kabacdi waxa dhacday gabadhii markii sidaa u soo baxday oo ay markii ay soo noqotayna waxba uma weysan sheegin ma garatay kabacdi waxaa dhacday in maaragtay wiil gabadhii ay laabatay oo ay xaflad soo dhigatay oo ay soo noqotay mar labaad markii ay soo noqotayna wiilka ay dacwad ku keentay ma fahantay
هاي مركي ويلكي دعودي كوكي انتي واحد عادي ويلك عادي ما قبلي وي جان قبطي مدى يدالي أيوه لغد ودنك ايو برتي ان و شقين شري ويلكي قبلي وحما يسن دبجني وحول بحر اي وغادي كتي لعكتي سا وحول با ان ما عرفتي ان حر ايو اها ما فهمتي رير كلا نقول ها رير كيس و اسكا بيلن شري ما يسن دريمي شرين وحول بو با هذا ويسين شرتي وي لقر بقالي شرتي ان ادي مال ما محكم اذا وحي وغاتي ويلكي انو رير كلا ولي يهي او مددي اي صوم مغنايد او قبر كلا او مدشكو قرصدي او ولي بلا باع رور او لاذا ما فهمتي هاي marka qofka noocaas oo kala khiyaama ayaa lagu buu ku yimi wadanka runtiina wuxuu khiyaamay oo ma aragtay kala dhaxay oo la doonayo qalbigeeda ma aragtay iyo nolosheeda inuu ka fikiro oo ilaaliyo ma fahantay had moonax sana khiyaanada noocaas oo kala waa wax aad iyo aad ma laga yaabo inuu hadduu sheegay oran lahaa nag baan guursaday inaanay soo dhoofiseen wallahi de waa laga yaabaa de inaysan soo dhoofiseen inay soo dhoofisana waa laga yaabi lahaa laakiin de waxa muhiim ah de khiyaanada intaas leeg sababta uu u gelayay ba ma aragtay meesha aysan kuma aysan jirin inuu u sheego uu yiraahdo de waan guursaday muddadii ma aragtay kala maqnayn ayay ahayd ka bacdina ma aragtay iyada ayay faladu ka go'day waxay sameeyso gabadh ma fahantay marka waxaan oran lahaa runtii khiyaanada la iska daayay ayaan oran lahaa walaal waa kugu raacsanahay wax wanaagsan ma khiyaano waana xaaraam qof binaadam walaalkaayo kale oo ku aaminay inaad maaragtay aad khiyaamayso kuwan kale arrimahan kale ee ah gabdhaha yar odayaasha la siiyo sax walaala dadka badanna wayna sugeen uu kaa googaayo walaal codkaaga si fiican ma maqlo walaal codkaaga si fiican ma maqlo uu googaayo damro walaal codku uu googaayo uu kaa googaa codka ma maqashaan damar hallo bal hadal hadda damro waan ku maqlaa walaal si wanaagsan baa ku maqlaa kartoon hadda hadal hay way codkaaga googaay manadkaaga taro walaahi ma aqaan walaal khadkaygu waa fiican yahay laakiin ma garanayo may maqlaysaa iminka may kuma maqlay uu googaayo walaal uu sajaraya haa uu sajaraya codkaaga sajaraya hello okay dan mar aad baan uga xumahay sheekadiina wada laakiin si codkiisa jarjaraya laakiin waxaan jeclahay inaa inoo soo koobtaan inoo soo gaabisaan si aan mataqaanay inaguna aan taymu kala helno waqtiguna aanu inagu dheeraanin inaa maxamed bacaawo dhannahay soo qabanaya laakiin se inoo soo gaabiyan dhammaantiin aad iyo aad baan salaamaya si qof walbaaba uu jaaniskiisa u helo mataqaanay inin xaggana soo gaabino asalaamu calaykum وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته aad baan ku salaamayaa waana ku soo dhaweynayaa mar hore ma ku soo garaacay mana khadka ka xuma kaltuna walaa doctor baba joogsaday ahayd oo imu soo saareen inaad ku jirtid ha waan ku soo garaacay waan galeen u dhacay laakiin xagaag musoo gaadheen sama imu soo gaadheen ha aad baan kuu salaamayaa waana kusoo dhaweynaya aad iyo aad baan kusoo dhaweynayaa aad iyo aad ugu faraxsan magaca ku qoran meesha waa habeenkii iigu horey sax walaal soo in magacaygu aragsan magaca qurux badan baad ma leedahay maad aragsan ku qoratid halkaa hore mashaallah kaltuna walaa waad dareemi kartaa dadku waa iska maasha allah waa iska barakeysan yihiin saahana uga booday sax waan gartay walaal aad iyo aad baan ku salaamay kusoo dhaweynay xagadigana soo hadlaysaa aragsanayn sweden walaal sweden maasha allah maasha allah kaltuna aad iyo aad ugu faraxsanaa caawina barnaamijkaaga kasoo qayb galo uuna yahay barnaamijkii iigu horeey nolosheeda aan ka hadlo
وانا دريمي كرتار نهاتي انتي هرد وحنك هلين الدور الشدي يضلكي وحي دندي وانا دريمي كرتار لكن عبر قدقوني حساسية خاصة إلي يعني موقت صح ماركا أنتي آدو إيسو جيتي رنانتي لاهي مسكح دي مالكا واكو بركايو رنانتي وبرنامج قرح بحنو وديد كان عاوة سيبو إيتي أباني كالتوني موقتها مرتا اسكو مال قاعد في خيانة ده لسكو وضعيه القوية ده لسكو قيسية صح زايد زايد رنو أنت حساسية خاصة إلي يعني برنامج كاني وحي سوكي عين رنو أنت وياي صح وانقرت ولا لو ما شاء الله قبل ده هرتو حنو للنهاية إنك اسمارك تاي الدوين دي وسيم وقتها صح وانقرت نلاش هو ملي يعني نلاش هو ملي بعين واو يعني ما انت شلو يسكو حتى موقتها وارم ما عقي ويا مختيقو حد بطلا كام غنيت ايو كوم موجيا وارم برس مرتبة لقا دحلا يعني قصة واح بدن ما هاي موقتها قصوني ده هو يأي رقر قرتي هيدا وحيا بدن الله شهد كو صعب سنة بي اهد صح وارم ما هو بحبتين إن وحان أصو قادنا يا إني اهد وحنا لو شهد كاما كان انت هسموقتها صح كلية نما هنو علقبنا لكن مروا البوحة وناكسن صح إينا دحضة لكدو هوين بان هو ضعيف بان هاي رجي لكن وحي موذين إني أبود دن إيجاي حيستان إلا هاي ده هدو إري رجالك قوانا دالي يعني كما دنق نقفك كتو توما وقبدا يعني سأدون وقل قبدا حويان ما أهن أتسو إبستاي أدقرقا كينستاي واقفك جعل وعلابو قف وصدح صدح بس كوكين كان طيب صدح له هدا دوح كيف فهم ويدين ولا شيء وانك فصح إن بتقلي وقرح بضمتها أنت سلع يا دباتي فالحمية هذا يعني إسكو شاكي سدد كل نقول شاكي استاني أنت لي على إذن صار إلى هذا بالتوفيق وقرح بضمتها موقتها شرفت إنه يكون جرتها وانكو قط ماني يعني حبسين وانكو جيني أسد قبلنا حبس بالجي يعني مقليه سبحان الله كولي ويليش وحان ليه تيلو نو مات ايغاني لكن وادور كدبانا نوكو كعيانا والله نهي والله كولي احفاكو مديرا وان دالي وإلا دشان وإلا يعني قدب لغا مقالا رب نسكو موضا چران لكن سيدان رقا قولو قاري كرنا واسواش ماشا تهدا walaal ragu in rag oo dhan ma aha kullayba waxa ku jira mangaab ba ku jira nin maskaxdiisa aanay ku filnayn oo daciif ah ku jira sida oo kale xagee dumarkana ay uga jiraan bay ragana uga jiraan marka in kullayba ragu isku wada mid ma abaha ba ku jira maxay tahay walaalka ba ku jira oo adu aragtid in ragu wanaagsan yihiin ee de kuena la dhashay ba ku jira qaar kale oo farabadan oo wanaagsan ba ku jira aqli iyo maskax leh oo aan damiirkoodu siinayn waxyaabo aan kaaso kale inay ku kaana maay sameeyaan marka fiican fiican kaltuna walaal si fiican laakiin waxaan lahayn kaltuna gabadha halta la hadaan siin lahaa inta ku dhibaatadan exactly la anay igu dhacday kul xabsiga aan baan kaga duwanahay sax walaal ilaahay marka baan igu ma keeno waan ka duceystay sax laakiin kaltuna الحمد لله قول بانك قاعدي يعني ما شاء الله ما شاء الله ويل كان والله إلهي بان أغطى أمسو عمري والدك وضنك بإكيانين قلتونا قف يوروب لغوسة سبي ما تقف يوروب جوغا أو يوروب وضنك يجوغا يوروب كالا لغا إله هذا سوزون قلنا إلهي بانكو قد عرشي يعني هالكو هوري أيوكو هو فرحي لها لكن أنا فرحة ما إقامي أهين والله هو ينقول مربي إقاداف مربي هو يوي ويل بانا شاكيستان ونالش هذا يعني والله سام باقي هذا نوع حانري كاني ما أنت أتبرتاي وصدق هذا بريسكو كين كاني كرتا لكن هو وايد الشيء وايد الباحذي سقال بلاد بعلى شيء قصيدة يعني قفها قلن نبسين هذا البنين وارم أوكي عند هاي وان إما هذا يوروب لكن محاسمي وان ده ذلك لقدي بنبرتاي سكول كمان دمستاي كوفي دي بنطوري الحمد لله صح وان شقيستاي أنت أي سمران إن شاء الله او سمري يعني الحمد لله او سمري صح انت او سمري ايو والله يوروب مركان اسود دلالينا كرت زيد كوك انتي في عيسى دافو يعني ويل في عيسى يو ادغمن دركو خيرن يو ادغمن يعني مر ول با كسريو ادا سو كخينا سو دوفي انا سو دوفي ما شاء الله هاي
markaan keentay waddankii aan idhi ha noolaado nolol fiican ha galo halkan ha igula noolaado oon waddankan ku guursaday kaltuunayn anugu meheri ku xunin aan soo kaxtay laakiin waalidku wayi ogaayeen sabab waxaan ahaa qof wax jecel yacni waalidku unba dhigtay qofkanaan jeclahaan dhahay inta yacni waalidku wax kale ka fikiri lahaayeen okeylay dhahay waddankii markaan nimaday waa la ii dhisay alxamdulilah gabar baan u leeyahay wiili gabar baan u leeyahay alxamdulilah maxaan sameyay waxaa la yidhi raggu markay gadabta soo galgalayaan yacni qofku markuu soo waalanayo arbiciya khamiis buu maanka sii tataaban maqli jiray laakiin alxamdulilah kan waxbuu soo watay oo waan arkay wuxuu watayba ilaahay amarkiis kaltuunay dareen baan leeyahay wallaahi ilaahay uu jecel yahay sidaan u khaayimin nolosheeda hal maalin ma khaayimin evertime maalin meel walbaan socdo waan u sheegi jiray halkan baan jooga halkan baan cuno waxaan baan cuno yacni waxaan iska dhigay qof wadnihiisii qalbigiisii baan iska dhigay moogtahay daacadna waana ninkii iigu horreey nolosheeda aan bartay waan aamuse halkan uu imid markuu imid yaan hadal kugu daalina kaltuune eekada noocaan kaluu soo watay inaa meel shiishada la tegi iyo meel maxaan ku dhahdaaye wax ka socdaana la tegi iyo dee waxa dhaqan umaanu lahayn meel shiishada iyo afar naagoodo dhexda loo fadhiisto dhaqankiina muu ahayn waddankiina wax kamid jiran maaad halkan aan ku arkay waar kadib maxaa la ii sheegay gabar baa iisoo sheegtay igu tiri wiilka caynka caynka adiga ma ku qabaa haa baan dhahay wiilkaas xalay hee gabadh buu halkaa la jooga wallaahi wallaahi okay ma rumaysan hadalkii dadka ma fiirin maxaan sameeyey habeenkii labaad intaan niqaam iyo dam isku siiya kaltuuna ilan karti baan igu jirtay yacni waxaan lahaa dadku inay dhegtan wax ka maqlaan maahaan indhuhuna waa macalin moogtahay waan baxay halkii laygu sheegayaan tegay waan soo arkay isagoo afar naago dhexda ugu jira ma odhan maxaa halkaa u tagtay ma odhan maxaasan u samaysay ma odhan maxaa kan kale u samaysay sidiisii baan u noqday raaliya ilaahay baa dee yacni maanta saddex iigu xulo nasiib iigu daray waan adkaystay waajibaadkayga waan gutay ilaa afar bilood ilaahay haddaan dareensiiyo kaltuunay noloshan baa mar ka bedelaysaa kadib waxaan idhi xabiib ahee iyaalkii waad arkaysaa ilaahay uuna siiyey alxamdulilah qur-aan iyo waxay u baahan yihiin dhaqan celis yacni noloshan laguma jiri karee okay waddankii ma geynaa aan dhahay haa uu dhahay okay baasaboorkii aan dhag ugu siiyey waddankii aan ka dejiyey isla habeen mada baasaboorkiina waan kasoo qaatay nabad ayaan dhahay waraaqadeedana ha layga qaaday sida ay u dhaqsaha badan maxaan sameeyey soo noloshaad kuma jirin de intaad igu sii kibri lahayd berina maxaad sameyn lahaa hubbad igu ridi lahayde afarta dumarna way ku sheekaysan lahaayeene halkii aan kaasoo qaadan kugu celinaya hooyada agteeda ku baaboo afar dhalo dhexda ugu jiro inta ceeb iyo fasha yacni wax kale iisoo hooyan lahaayeen ciyaalkeygana dhaxuxumay ay maqli lahaayeen aabawood baa sidan aabawood baa sidan dhinacan fadhiista maxaa iga wata yurub baa la joogaaye ilmihiina intuu iga fasahaadin ilmahaygana kasoo watay alxamdulillah maanta iyagaa ii shaqeeya iyagaa wax walba ii qabanaya ilaahay mahadiisa dadarkiisa kaltoona yacni booskii aabanimo ayaa ka maqan marna ma dareemaysid alxamdulillah maantacagahaygu soo dhukaday kaltuune wallaahi maanta cagaheega ayuu soo dhukaday wallaahi naagan ku doorsan ee aragsan malahanu taagaa alxamdulilah waxaan dhahay haddaad diintaa ka baxaysid kuu ogolahay haddaanad ka baxayna de yurub cagaha dib uma soo saarisid baan ku yidhi boqol safaaradood tag baan ku yidhi waxay marayamaba ahanba awlaad baan kuu dhalay awlaadaada ma ila korsanaysaa sidii diinteenu tiri ma ila korsanaysaa weynahaynta afar naagoodo laygu dul wado aan ma jecli ma ii sheegaysaa naagtadan rabaa oo xaqii yacni waajibaadkii anugan kugu lahaa baan kasoo bixi waaye ad igu lahayd ii sheega hadal qurux badana meeshan kaa cajabin waaye ila waan ku odhan karaa markaa garab anaa kugu siinayaan ku yidhi inaa naan kuu dhiso laakiin waan ku khaayimi awlaadna waan kuu hayaa dee maantaas ma wada galayso ma soconayso dee maanta cid iga jecel yahay malahan maanta cid uu iga jecel yahay kaltuunay malahan malahan yurubna waan keentay halkaas uu shaqaystaa awlaaddiisa uu subaxdii iskuulka geeya uu halkaa ilaahay soo noqday wuu joogaa imika kula joogaa haa uu soo noqday kaltuune uu isoo noqday halkii buu joogaa imika caadi buu noqda wallaahi wa billaahi baan ku leeyahay kaltuune
dharkiisu soo dhaqdaa, dharkiisa ilaahay baan ku dhaartay, dharkiisu soo dhaqdaa, dheerkiisu soo dhaqdaa. Kaltuune ragga haddii laysku jilciyo oo la yidhaahdo yacni waddanki waxba kuma qaban jiri, waddanki gabdhaaba noo ciida noo ahaan jiro noo shaqayn jiray, laakiin yurub waxaa laysku soo baxay keli kelin wax laguma tarsado. Awal halkaasu TV ga ka daawanayo dhowrayay iyo dhibi gaaray waxba qabanin, nin sidiisa hala soo shaaxeeyo. Laakiin maanta ma jirto, wallaahi ciyaalkiisu doog iska soo kaxaysan jiray halkaan noo jiri. Maantana alxamdulilah, intii u laalayihiin qur-aanka isagaa bar, nolosha isagaa bara, de maanta wax iga jecel yahay kaltuuna ma jirto. Hooyadeeda ee dhasha labada lugood buu u meedhaa, alxamdulilah, waa nimco taasina. Laakiin markaad kulaylka tustid, kulaylka markaad tustid kaltuuna, wallaahi saaxigayagaa keenaya maashaallah. Waxay ogyihiin markaad jeceshahay qofkii oo qofku jecel isaga hadhow tole isisaxay moogtahay oo odhanay gabadhan saa kuu jeclay dhibtaa kuu martay way baad adugu dhibta ugu sameynaysaa. Isaga hadhow saaxiga ka keenaya markuu kulaylka ku noqdo iyo xaqiiq faantaa ciduu iibisa markuu waayo uu cunaha ku mariyo qaboojisa labada lugo saaxigu ka keenaya. Laakiin yaa loo jixinjixi baan leeyahay raggay, gabadhanna horta ilaahay qalbigeega ma aragtay qaboojiyo. Wallaahi waanu ducaynayaa oo caawa laba rakcadood baanu tukani. Wallaahi waanu u niyeysanayaa inuu ilaahay bedel khayr qabo ilaahay u keeno. Ilaahay baanu weydiinayaa wax khayr qaba. Aamin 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 walaalo aamin. Wallaahi waxaan leeyahay wallaahi bilaahi waa dadaashay, wallaahi bilaahi fariid baa tahay aragsanay, wallaahi fariid baa tahay, waa dadaashay. Sidaa wax dhaanta malahan kaltuune walaala, saa wax dhaanta malahan. Iyadana ilaahay qalbigeyga ha u qaboojiyo. Waanu ducaynaynaa, waa gabadh sideenaa ilaahay xabsigaa u geeyay, xabsi ka dan allaha geeyay isagaan leenahay. Wallaahi dhibka u geysteen wax quman ma ahan, laakiin waanu ducaynayaa un mar walba. Ha walaala macaan may aragsanay, wallaahi anaguna waan kusoo ducaynaynaa ilaahay adigay ubadkaaga iyo inshaallah kaltuune inshaallah baay. Waanu ducaynaynaa iyagana, iyaga waxaan leeyahay asxaabta ku jirta meesha faatixada inay gabadha u maraan ay u duceeyaan baan ka codsanayaa. Waa muhiim, ilaahay baa og midda ee baxeyso, ha loo duceeyo inshaallah baay. Marxaba baay kaltuun, hebel wanaagsan baay. Abdi waa a true history, wallaahi billaahi waa sheekooyinka caynkaas oo kale mataqaana dhacaye dadka ku dhacay runta ahe mataqaana adigana beri way kugu dhici karaan moogti. Ayeen aad iyo aad u xiiseeya, aad iyo aad uun jeclaa inaan maqlo because kuwa badan oo dhibka ka darba awal dadkii ilahaa isoo qabay ahaayeen inankana maantanoon lahaa isoo qabo waa siday cadaaladu tahay. Mascuud inuu yahay moo kala garanay mascuud baa la kala yiraahdaa, magaca waa mascuud, midabka mascuudka mise midabka masciideedka ah. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم رن. ومسعود أبو الكاميرا ده كارس وقابا. كاميرا ده قاحنا بتصور واقف سلامي. عاد بنكون سامي ونقصد وين النهاية كاميرا ده كارس وقابا. أنا كاميرا ده وكاميرا ده ميل واحد كتير كوق قريب من كودي. برنامج هرينا حوار كده. هولي قول عيرينا تابتلفتي وما قرته. هي وتابن كرتها هذا دنا وفعلنا هذا نقول شيء عاركيننا. الله ما يكرتوني دي أرت دي ولا لك وشي واحد كم يمسون شكل إذا ما قرأت أيوة أي سودة سودة مسامح لي من شكل إذا نص داي وشي كسان لار سودة هي تي قودي قري سو الله معرق وغير الله من الله ومبتة كل ها ميد وارن يلفتي وغير الله مشان كتير يعاو من مشان أنا ما قرأتي وصح وين قرتي ولا وين قرتي aad waxaan kugu taageerayaa barnaamijka aad dadka la wadaagtid oo qisooyinka ah dadka wareystid si fiican baa kugu hambalyaya magarad adaa mudan walaalo macaan adaa mudan thank you very much haba ilaahay keena marka leef soo goshid qofka ugu horreeyaan ah dhag markii soo dhaca uu soo dhaca moogta xaggaasaan kala socdaa wallaahi waa taageerayaasha number one miya thank you taageerayaashada aan la ogeyn baan hay kulay mar un baan
عبدالساق وي والله ما عاد يعد والله كوكو ما هالعلنية بقول كيو بقول حاجات شوكتا حاجات كنو شين هذا مدن والله معلم ايش راح اكون انها قبل هذا الشيء سمقرتي ايه سويدن اها لوليو لوليو ما تغنى ميال صماليو ما شوكتي انا يلا وكلا كو شوكنا ماشي والله متولين كفك فك با ايه نين متولين كف سفاري او غوية فيلن فيلن اوكي ها فيلن فيلن ها ايوه اي والله عاد بان كو سو دوينيا سو دو بان كو لاياي ادغونا ايه انو غودا قال قصدادا ان ما هو صح دوس كان سينا حق انت قصد قل قلتونا حق ان كل كفته واحد كوري اه صابرين ميل كو شيك صبير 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 بو هذيك كنا دان ما يسي تاكرني نيني صابر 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 با هذيك ولا سعود البرنامج كبوك هاي صابر ها وشوكا وين رشوكا والله ده صابر تو سلام لنا من احر نقسي لبتي سوغا ان انا لبسي لو سو قبطو قسد لو واغنو ما كرنا صح وبرنامج كلا دميه دي تحن وهاي تي بون سو قبن دونا ان شاء الله ليتر بون سو قبن دونا بورتا ادوك تا غدكل ددك وحي دسوغي اني تا سو قيسدان ما واغدو كلنا ما قرتي كتولي سلام الله انا هذه رميت اوت كم تسوق بالنا هنا متقانه دسك فرقي دسك انا سوقي ولا كل اكسبيرينس بدن يام بوقت حوغا هذاك ودان لايف لي اركو حوغا هذاك يتي ما قرتي مره وحن وحن غدو غليا شكل او شهداي الله وكا هلا يا كا هلا او غبا غبر با خيانتي بير نيكا صاحبك حتى هو او موقت هاي ادو حلا هذا مكا غبر با خيانتي ها غبر با خيانتي اصلا كان جوجو ايطاليا ايدو جوجو لعق دريم فانت هي ayo italia ku wareersan oo macnaha wax ka bixiya magaranaysa la inta yarayda ay ka soo gudbilaad ila italia ila sweden marka aan lacagta sidoo ugu diray yani qaabkee wax lacagta ugu dir qaabka lacagta ugu dirta waa noocay ma jacayd waxa la id guurso maxaad qaabkee ugu dirtaa taayl bulad shilay si fiican bay macnaha u soo dhaweysay marka waa la sheekay ugu diray markii aa si fiican baa loo soo kistay jarmalka markay timid wariila ma sheeyay mid ku qabsatay ma fahmin لا ما سبنا سود ميت كله ميت بيبي كوكا بسطاي ما هذا بيسوى على أيه كويس أور بان الله هيو يجر هالأهو لعبتي إنه يكعنتي لعبتي إنه يكعنتي الله هذا نكمل وغرعني الله هذا وغرعني كان يرو مركا هذا وغتيلا يا مركا إيوه عندي لها دكتور خيانة ذي وحاس قرني صعب نعم لا لعبتي كعنتي لعبتي كعنتي مركا إنتين لك بيه لعب إنتين لك بيه ما لعبت كسر مركا ريس ما هي مسوحة يسكاي لعجن هذا ولا هذا هرت لعبتي يعني كله عاود إني كل صدق بقوله هذا كل صدق بقوله هالك شو كذا نيرة مقرن صح كل صدق بقوله كل عقبن صح سبيرها صح كله عاون كله عاون ليس علم هي دي وكل ما في شيء اليوم وأنت سهل أوكي أوكي مكا عادي يا محمد مكا كل صار شاحك كتير أربع لا يعني بنقول سدي مكا لا هي الله بها مين بالصح صنع المقرن ما حقا أسك حقا دي جوا أسك خرائي مقرت لكن وش قلتي أنا ذكر بنقول سدي وحسن واحد قبض مين مقرن صح وارن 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 أدي أدم نقحمة والله شكل ما ذي ما ذي كوكو دعدي مسواه كوكو دعدي يعني ما يوقفش أنا بس ليه فرق يا هذا كوكو دعدي تمر كان أنا ما بتشيل أنا كشيء كي لكن ده واقف يرد بوقت إنك سو برنامج كان كوكو ناي ما برنامج كوا برنامج كي خيانة ده وين خي قفل بول خي يعني وحلو خي يعني بانك صار ده يوم وقت مك ده دوري يعني warna dad baan waxa ka jira ma jiraa badan ay ka daawanayo in la jooga waxa jiray laftigooda dad soo khiyaanayay moogti warna inigu jiraan waxaan leenahay khiyaanada hal daayo hal daayo hal daayo aad baan ugu khiyaanad ma garatay sax waan gartay marka in badan baan rabay barnaamijka inaan ka hadlo asxaabta waxaan hay ku tahnaa in badan baan waxaan friendis ma garatay kan waa ma tan iska soo xaya qolkii oo qol aad هم كرتون مركان نحن وقت هاي السنة أنا واحد جام بدن حتى وانكو داو لنا مركو واحد علينا هل غضب ما كودر سنة صح واحد كودر سنة بس كرت حان كوتير كل وقت هاي ران وما هتنتهى ولا لا بقول كي وبقول أنا عادي أبدا يكون هالعلني بقول بقول أنا بقول مركو هل غضب حان علينا هاي مركان سوق لنا دي أصحابته هل مروين الله وسلامه أو سيد لوكل هري أو بس كا جمر الله أكيد لا جمر شيء إيوه كنت على مخرن يا انا برنامج كان كرتون ورونت شيك بوي صح رونت شيك ها وي برنامج كان مرخه وحا وي ان مرخه اصحابته مرخه عانكا سو غلان دكن يا لغا بودن يا لو دكن ما جرا مي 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 بلن وي سالغو لا وي بلن بال ما انت خوي لغا بلا ولا مروم باتايا
إن شاء الله. بس هو أقوله ما كل قصتنا وريج ملوخ يعني أبي تعال. أنا جا. ما يرتوى أنا جا هذا نقول هذا قفبة خيانة وخيانة يدقي دمبي بانقلا يا وبنبا شيقيا ولقي أنا قف إمو قيام من إلهين إلى مو كل من قف قيانة يا قف إيواناتي أو متقناي وح وناكسن إي ترى أما يعاوية مو يعني ما نعرق واقرتي صح ما نعرق ولا لو ايوا ما شاء الله مركا انك استود ده منك عاو برنامجك وسهين مقرنا سهى برنامج شكله مركا صح قلت له ولي الوحمد قلت له شعلها بدك التعيوني محاتر ولي هي ولي وقف متى على تكفتوني صابر كرن صابر ها والله ها هلك هذا مركل ما ياكل هلك سنة كجوجس مرك هذا واحد كأرك يا متغنى ها قبلها يقول عيار يكوها يا أنا هاد جورسنا يكوها يا محي يقول عيار يا وراي ما كنا بقى قبلها عظم الدبابة سوق الطي نويل كلفتي سأنا جورسنا يا كرتونا وش هيك مرك هذا كذبت هاي مقرنا سام مسعود وضيار مسعود وضيار ده عبها والله خلص يا باي عظم مسعود مرك هذا يمك جورك الكتر هذا أنا كنت على كالي لعكت مدرس هذا ناقين ده رجع على تجار طيب وقل حني مش هو اللي قلت راي مقل المدرسة لعكت يا جين يا والله بالله أنا قد تعال بيجي نكتب قبضي هو رجع على وح قبضي أركب أسكان مني يا تي هذا ركتب هذا مني سه أنت سو مش أنت شو سمارة بتشو جم بقنا سافر مارن بارك هل خس أنا قد والله هل صح خلاص على مارن البموت هاي وسمارة الله شاكيسه صح ما كان سمارة كبود ميا ما يسمى هذا كنت هذا قف كي غنى شو مش أنت شو جم بقنا سمارة وح شو سمارة ولا قاعد بقنا سه ها صح صح وانقرت هاي ها مرتوحة ويان هالك الناس أنا قرصوا عضاء أنا وجبرت الأدرى ما جبرت ودارني إلا داري أدرى ما أرتون طافع أنا كنت يعني الله ما صعب تبرني مش كاني أمير بالي ده ها إلا أنا داري ما من يا ها كتبك أنا شو أمين نود إلا دفتك أصلا عن كبر يعني عن صوب كتبك بدك عنده سالسة أنا رم حاسم يا هاد كتابك أنا ما أدارني أنا ما أعرف الصبر بتاريخه ويكن يا هذا عرضت أنا وضارني سه وبلا وتوفيق راح تروح عن ممكن وح لسمع مني زين هذا محق الله سمي هذا وارث يدوم كان صوص حمية ما تنتى هذه يا دوم ما تنتى دمن أصحاب الثاني سين إن شاء الله وانك سلام يا أنا جينا هلك مسعود كه هلك على قرص عضو سوى تجارية عشان كشري مالو بسلام ترى نمر الله دافه يلا يفك مسعود أميرنا الله مصحح حتى ما له تجلس كانوا كتير معانك يروح على قيموك ترى حظا ونسوي الموت والله والله بالله تاجر الله مروان بقى تايكور مسعود مين كحل قبل أو مقع وحي سريع هين هيرلاين كون بقى أنا على مدينة والله أنا وهر ما رح يخرج سهرنا أصحاب ترى كتير ما تجلس كانوا كتير معانك وحي المحد عيون كسائر شو بقى البرنامج على بس سعودي كنتم بقى كتير والله الله يدي دعدي ما قرطي thank you مسعود عاد بدو ما تنتهي والله عاد يا بدو ما تنتهي أيوة وانك سلام يا ورد كل مين أنا هقول إيش تو أنا سلام يا كل جين يوطني هقول إيش تبي ده أنا كل مين ثقيل رأي ده صاحبتي حكى سويه أنا لودم دم الأكس صاحبتي أقول بيرسية ما إحنا هاي هو ده قول واي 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 هاي هاي هقول إيش كل مين هاي هاي السلام عليكم عليكم السلام هاي